barnaamijka fagaaraha waxaa laga bilaabay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo uu muddo ka socday kadib wuxuu tagay magaalooyin kale iyo wadamo kale meelaha ugu muhiimsan ayuu tagay waxaa ka mid ah Muqdisho waxaa ka mid ah Nairobi hadda wuxuu joogaa Ohio waxay yiraahdaan dadka reer Mareykanku meesha Ohio aadaa Mareykan aadaya waxaan rajaynaynaa meesha waxaan rajaynayaa meesha Soomaalida Ohio ay aado in Soomaaliya oo dhan ay aadi doonto haddii aan leedahay fagaaraha haddii aan leedmo intii uu soo jiray wuxuu qabtay hawl aad u wanaagsan waxaan rajaynaynaa hawsha ayada ahayd in ay ka sii weynaato intii oo ka sii macluumaad badnaato dad wax garada ra-iisul wasaaraha iyagii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dr. Maxamuud Culusow oo ah nin aad wax uga qora arrimaha Soomaaliyeed wasiir ka soo noqday dowladdii kacaanka guddoomiyihii bankiga dhexe Sultan Fiqi Sayid Fiqi oday dhaqameed wax garab aqoonyahan intaba nin ah macnaha rag culculus baa meesha fadhiya maanta marka haddii aan laydmo wax badan baan ka rajaynaynaa uga fadhinaa khaas ahaan barnaamijka laga hadlaya caawa waa barnaamij ku saabsan dib u heshiisiinta marka waxaa ilaahay inuu bal ummadan Soomaaliyeed maskaxdeeda iyo qalbigeeda isku soo dumo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم Abakina tak darare tagera wadine ikai so to ajo ikai so tamae adamu tai barayo wadaki satanye so marie toso toso iskutir sadae Abakina tak darane tagera walidine بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo jaaliyada Soomaaliyeed ee Columbus Ohio sida qiimaha badan oo uga soo qayb gashay fagaarihii kulankiisii 11aad oo aan maanta nasiib ugu yeelanay inuu ka dhaco Columbus Ohio waxaan doonayaa inaan mahad gaar ah u celiyo Professor Jibriil Maxamed iyo xarunta Center for Studies African Studies oo barnaamijkan sponsor gareeyay oo suurtageliyay inuu barnaamijkan ka dhaco John Glenn Public School of Affairs Ohio State University marka aad iyo aad ayaan professor ugu mahadcelinayaa kulankan qaaska maanta oo aanu nasiib ugu yeelanay inaan ku qabano Columbus Ohio waxa weeye waxa looga hadlayaa waxa weeye charting path toward a genuine reconciliation iftiinin wadadii lagu heli lahaa dib u heshiisiin qaran waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahadceliyo martidan qaaliga oo Prime Minister Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dr. Maxamuud Culusow iyo Sultan Fiqi inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo waxaan doonayaa barnaamijkan waxaan ugu la qornaa inuu naga qayb qaato Cabdisalaan Sheekh Xuseen oo naga cudur daartay arrimo family qadartiisa isna waa u mahadcelinaynaa marka hadda barnaamijka ayaan bilaabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay sidee Soomaaliya ku gaari kartaa dib u heshiisiin dhab ah waxaan weey afar su'aalood oo critical ah ayaan u dirnay aqoonyahanka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan afartaas su'aalood ayaa laga hadlayaa afartaas su'aalood waxay tahay daawacii umada Soomaaliyeed kala gaaray sidee ayaa lagu daaweyn karaa taas oo mid koowaad mid labaad maxay u dhici laadaha in Soomaaliya ay gaarto dib u heshiisiin maxay tahay maxaa hawlgareynaya in wadanka Soomaaliya ay ka dhacdo dib u heshiisiin qaran mid saddexaad maamul goboleedyada ku base gareysan qabiilka ma waxay u yihiin caqabad miyey ku yihiin in Soomaaliya inay mataqaana ay inay dib u bilaabi karaan inay clan rivalry in qabiilada dib isku dagaalamaan xaqiiqdii settingkan oo halkan lagu qabtay jaamacadda iyo waxaad moodaa mowduuc aan isleeyahay maxay yelay haddii mowduucan waa mowduuc akadeemiga anaga kulli meesha ma imaanan xal aan meeshan ka sheegno Soomaaliya halkeeda laakiin in aan ka doodno
oo si academically ah uga doodno aan uga hadalno runtii waxaan joognaa meesheeda waxaan rabaa horto inaan u mahadceliyo walaalkay Sadiiq Warfa oo sida aad maqasheen ba muddo ka shaqeynay fagaaraha isagoo fagaaraha u jeedidiisu ay tahay in dadka laga dhex sameeyo ama laga dhex abuuro wada hadal Soomaalida hore waxay u tiray aan wada hadalno waa aan heshiino marka Allaha ajir iyo xasanad ka siiyo ilaa hadda wuxuu u tagay Soomaaliya wuxuu risk ku qaatay inuu dadka walaalaha Soomaaliyeed u dialogue ka dhex abuuro oo mowduucyada markaas jira laga wada hadlo marka hadda waxaan leenahay dhalinyaro badan soo kala inay ku daydaan marka ila soo dhaweeya fadlan gacmahana isugu geeyno waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maxamed culusow dr culusow iyo sultan fiqi oo runtii sharaf weyn ii ah inaan la wadaago miiska halkan oo aan kala qayb galo mowduucan ama wada hadalkan debate-ka ah waxaan kaloo rabaa inaan dadka halkan isugu yimid caawa aan u mahadceliyo runtii waqtigooda qaaliga ah ee soo siiyeen iyo sida noo sharafteen allah hadin sharfo hal mid aan rabaa inaan ka afeefto bacdama mowduucan dad badan laga yaabo inay u fahmaan inaan aan halkii meeshaan ka sheegayna Soomaaliya ay u baahnayd laakiin waa waxa laga yaabaa inay bilaaw tahay markay bilaaw tahayna waxay u badan tahay in hadallo xanafyo leh inaan niraahno marka haddii dad ay qoonsadaan fadlan naga raali ahaada haddaan sii afafanaynaa raal naga ahaada mowduucan waa mowduuc runtii ballaaran una baahan waqti aad u fara badan iyo run badan iyo xaqiiq raadin haddaad maqasheen dib u heshiisiin macnaheedu waxay tahay in la hormariyo runta iyo xaqiiqda markaasaa dib u heshiisiin la helaa runta iyo xaqiiqdana runtii inta badan waa wax aad iyo aad u xanuun badan laakiin loo baahan yahay in la maro si nabar loo daaweeyo waxaan rabaa bacdama aan ka hadlayn dib u heshiisiin anaga naftigeena inta dalka dadka halkan fadhiya in caloosheena iyo qulubteena ay nadiif tahay marka anigu kulligaan iska bilaabo intaanan taas gelin waxaan rabaa inaan ii sheego marka adiga aad hadal leedahay oo aad wax sheegayso waxaan rabaa hadalkaaga iyo qowlkaaga iyo camalkaaga inuu isleeyahay nin waxaa jiray oo aad waa taqaanaan oo la oran jiray Mahatma Gandhi Mahatma Gandhi raaliga ahaada ninkaasoo la yiraahdo waa ninkii xoreeyey dalkiisii India oona ka xoreeyey dalka Ingiriiska boqortooyada Ingiriiska ugana xoreeyey non-violence movement isagoona dagaalamin uga xoreeyey marka intii uu South Africa joogay wuxuu ahaan jiray tusan lawarka noqon macalin marka maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa u timid islaan meelo dhowr meelood waa ka sheegay haddaydan maqlin waxaan is leeyahay maybe qaarkii meelan maqlin laakiin dhowr meelood aan ka sheegay laakiin waa ku celinayaa marka markii islaanta u timid wiilkeeda u keentay waxay tiri waxaan rabaa macallow wiilkan waa maqli waayo waxaan rabaa inaad u sheegto inuu iska daayo nacnacuu aad u cunaa marka fadlan adigu ku maqlaay u sheeg markii hore waxay weydiisay inuu waqti hayo wuxuu u maleeyay wiilka inay ka wareysanayso wuxuu yiri waxay yeelaysaa usbuuc ka bacdi ii soo noq anaa kuu sheegay wiilkan sida aan ula hadlahay usbuuc ka bacdi ku noqotay wuxuu ku yiri walaa waxaan kuu sheegay inaan iska daah soo ilkayga ma aragtay afka u kala qaaday wuxuu yiri saas sunaan iga dhigay iyo macaan marka saanu kale silkaaga noqonay iska joojo maana wiilkii waa yiri islaantii waxay tiri macallow intaan waaba ii sheegi kartay isbuuc ka hor maxaa isbuucaan ii soo celisay oo todobarii u qabatay wuxuu yiri isbuucaas anigaa cunay nanaca marka inaan systemkayga ka bixiyo anoo cunaayo nanac ma waran karo ilmaha cunin wax isleh maaha marka hadda anigu iska daayay taasaana keentay inaan isbuuc dib kugu dhigo marka waxaan ka wadaa
بعد ما دبوش سيرن كهلونه أنا عن وجه الرؤيو وحن ربا إن دتكي عن سياسة معركة وإحنا كالجارين إن نسعى في النه إن نعفيه يجينا يعفيان مركز وكان لك رد بوش سيرن إذا كان نفتي لنا قفوا هي كقبة إسكع عفية سعيد بن ستان سبحان الله بن ستان معايا لي قف كم مركي ودباتك وصلنا يو سد حرم يا كو واجبة أنا سميسو قف كيناتك أرسته أو أنت وكو جيست أو أحمق نمضى أحيد أنا أحمق نمضى هو بدش إذا هو أحمق إيه إنه كو صار نقضه وإيه وصعنا يا مرك أما أنا قف كتراه هو كو عفي وهرت خرطة وصعته قلب وين يكون في عينه إيه أضو إلكو هايو ومر بالله سيو أرسته إنا إلكو أدو قبل أدو مرك وحوم في عن إنا قف كسكع في المرك إن أحمد أحمد لما نقوم كرتيب كم أنا هين كرتي علاش إلا إنتاس مرك إيه وهديني يدبه جسين معناه هو حوي هلا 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 نسعفيه نسعفيه إلا كل واحد عي دبله وسوي نكره موضوع مرك كوسو نقضه داو ملوه هنا كرا أما سيد داو ملوه هنا ملوه هنا كرا حنوكي إذا وعيدي يدبكي نسوك الجاري أنت أنا اللي جاه اللي داوده وحلو بعدين قف كرت إله جريستو داو مو باهنته إلا واحد جرى قف تيبي قبة وقف عاية وله ما يوافقنا هي جست يا وسك قف عاية حلا حساسية هيسة إلا مركي يدب تفو ونيو إير نقضه لولا أرض المستشفى مرك هرتا وحاس لا يعي إن أنا أبا هنا هدي بوجسين إنتين أرنتين من مالهم إيش الجارين إن لكن ده وحي أمسين إن دول دولت وحنو جوكتا برمنتيا دولت ده أنا وحي كتمت دبوجسين لقد بلعبه عرض أو خير الله سيو دين من كاس واكن إسماعيل عمر جيلي Soomaali hadii ay anabaal leenahay ninkaas anabaal runtii in loo hayo oo runtii dadkii delegate ka ahaa muddo meel ku hayay ilaa la keenay dowlad baarlamaan leh madaxweyne leh barnaamij leh wasiir leh kadibna xamar ay timid si kastaa noqoto haddana loo baahday in dib loo noqdo oo bigati keen la aado oo lagu daro madaxii kooxyada lagu daro si loo dhameystiro heshiisintii dowlad kale loo dhiso processkii oo kale maray dowlad ayaa la soo dhisay Soomaaliya timid haddana dib u heshiisiin kale gudaha lagu qabtay oo madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu hoggaaminayay ma shaqeynin dagaaladu waa socdeen ilaa haddana Jabuuti la soo tagay oo qoladii carta iyo qoladii maxaan ku raahaa Asmara iyo dowladdu isugu geeyay oo haddana processkii dib u heshiisiinta ahaa lagu heshiiyay 550 xildhibaanaha in la keeno oo runtii aanan dawladda Soomaalida iyo xukuumad markaa jirteysan awood u lahayn inay qaato xamar yaa lagu soo noqday dawladdaas waxay keentay dawladda hadda joogta marka dad baa ku andacoonaya oo runtii ku argagalinaya oo leh waa la soo maray dib u heshiisiin maxaa yeelay intaas oo dib u heshiisiin waxay keentay dawladda أنا وحن قبى وحن أورن كرا وفيس ون فيس تو وحلاج ربي دولي يكمل جار كأها إيه دول ده هدي جرت نفط جيد أو أن أمسنا إني كجابيين كل جود دبوا وش سين تمركيتاي وعوقاتين إن اللي يري وحاتين دول وحمامولة يسكنين لكن ما يزن فاهمين إن لا صدرتي إن نقدان دول دي دبوا وش سين كشقين لهد شعب كا تذكر سؤالهم dadku waxay soo qaba oo walaha inay ka shaqeeyso marka waxaan aaminsanahay in dowladaha isku lugood ay ka gaabiyeen hawshaas oo loo baahnaa in ay ka fakaraan hawshan meesha ka bilaabi lahayeen ma waxay ka bilaabaan civil war ki waqtigiisa laga bilaabo 91 ilaa waqtiga hadda aan joogno intaas intaas gal naftigeeda ya marka laga hadlayo timeline dib u heshiisinta waxa la fiiriyaa waxa hadda jira haduu socdo
هذا يقول كذا ماشين القرآن كله آخرنا يجي ويجي حدا ديك دادنا يا مركب وحجرة وحيابه مركز جوجا أو ديك دادنا يا تاسوا ماشين لكن محاكوري لو أتمنى كي يعفر تصنع أو سبب ورك سعودي وحاكوري بد ولو إيشيجان أيام أنت أن دولد دولد أنا حين دولد ما لأن هي سنصدم كصنع dad wax ay wax sheeganaaya dad dib sheeganaaya dad xaq darro tirsanaaya iyaga naftigooda in dib loo fiiriyo oo runtii maxaan ku raaxda laga daaweeyo ee waxa jira waqti oo anagaan ilowney oo ahayd waqtigii xurriyad doonka dad badan oo Soomaaliyeed yaa lagu laayay SYL-nimo waxaan ku laayay dad Soomaaliyeed oo qabiil walba leh oo isticmaalka u shaqeynaya xabsiga lagu dilay كوالا توكتي حولها لغدا عي وحيا بغنو دواتا عي قروال عيامي عيامي نقدين لكن يوالا يقود موحا الله نقضا كواس نفتي ودي او الخاليادات كي دواتا نوسمي ان الخاليو سي وحي كهاري عرور تودي محان كورا حدا ربريشن لو سمين الله ارين كلا جرتا او كسي فوق وقتي غاس او بي كولاميغا احان كرت تاتسو مالي ودي وحاجرة oo nalamid ah oo la takooro oo Soomaaliyeed oo runtii awxun oo la dhibo oo la xaqiro oo la dhaco oo muddo iyo sanooyin farbadan la dhacayo oo dhibay oo ilaa hadda ay taaganta oo aan iska ilowney oo aan ka fikirnaa oo kali dhiiga hadda daadanay laakiin ma fiirnayno dadkaas sanooyinkaas iyo centuries boqolada sano la soo dhaawacay marka dawladda shaqadaas u taala inay ogaato timeline kaas waqtiga ka bilaabi lahayd waxa ku xigto muhiim ah cause maxaa dhaliyay what was the cause maxaa ilaan hadii dhiigas daadanaya hadaanan hadda maxaa ku raahdaa hadaanan dhiigas daadanayn la joojin oo maxaa ku raahdaa dhiigbaxa socda hadaan la joojin hadda waxan waa ka soconaysa ama waa soo noqonaysa waqti kale oo hadii la yiraahdo cause kale iska ilaabo ee qof walba hortiis waxa laga yaabaa inay ilaa waa nambar dhiig qallay muddo kadib uu soo noqdo xanuunkii konton sano ka bacdi miya lixdan sano ka bacdi miya marka waa in la ogaado si daawadii loo helo maxaa koos gareeyay dhibkan anigu kulan ra'yigeena ii sheegaya qof walba waxa laga yaabaa kooska inuu waxyaabo badan yiraahdo ma dhaqaala ma xaq daraa waxyaabo badan laga yaabaa qofku sheegin karo laakiin aniga laba arrimood kaliya ku soo koobaya kursi iyo xukun waa mid ugu horeysa Soomaali qabiil ma aha waxay ku dagaashay waa loo isticmaalay qabiil waa miniski laakiin dagaalkan iyo dhibkan wuxuu ka yimid xukun labo siyaasi xukunkii raba siyaasigii xukunkii raba marka wuxuu adeegsaday qabyaalad iyo qabiil marka hal ma aha siyaasiyiintu waa badan yihiin قبل كي يستعمل أي حروش هاي، سي كورس أصله لو جاره وإن لما بلايس كري قبل كي ما يش أصلا أنكو حكمنا قبل أنكو حكمنا مركز سياسي والبيع ولا هي أن لقاها هرمون ماش لكن وحل كل اسمين كل جود إن لوطها مينس قبل قبل لما عنها وحوي وعدار ضره و وحق ضره wa corruption inta sadex haday israacdo waxa la socda colaad marka hadii mar cadaalad darro timaado oo aan ku heshiino dad inaan dhibaateeno xoolahoodi qaadano corruption meeshii ka dhacdo de markaas waxa invite gareysay colaad iyo dhibaato inay timaado colaad haday timaadana waxa ku xiga destruction burbur iyo qax waxa ku xiga macaluul iyo cudurro waxa ugu dambeeyay qaran la aan marka waa tan mesh hadda aan anaga taagana siyaasiyiintaas marka waxay raadinayaan marka bacdama shacabkoodi aysan ku lahayn kalsooni oo ila ninkii wuxuu qaatay qabiilkiisi 99kii kale oo Soomaalidu waa ka tagay wuxuu raadinayaa marka dowlad shisheeye oo ku tiirsado ila dad ma haysto ila qabiil qaran ma noqon karo wuxuu raadinayaa marka dowlad shisheeye uu yiraahdo waxaan ka waxaan arkay meeshan ka sameeyso aniga meeshii ugu hay waxaan arkaysan runtii oo hadda taagan
سياسيين بدن إني سانكلسولي كرهادين شعب كوضا ولو ترتمو هبل ياوت دولد هبل ياوت ها معناها ماشا سومالي قلن مدن قارتي فيري وحالا قاري قفك إنو سن آمن شعب كيسي إيداد كيسي إنو سن آمن و آمنو دولاش شاية أولاق ياوت دانا قلو عني سومالي كليهين أما دانا توسن ورايبا إيطاي لكن كالسوري وصل شعبك كرهادين معناه هذا محيط هاي نكا سياسية وحكومة بالكوية هاي الساقة دولة ديسة هدون مدحية هاي إيا شعب كيسة إلا الله دحيو أو حوله هذا مالك هاله وقو حليو وانا هنتي ماش إيتاقين تاي هذا الصومالية أما إيتاقنين جرتي إما رب الوضع جلو أو لو مارك لو كلا دبقاده مركا يهور تاقا مركا يا هورتاغن ان سيد دايوس لو هلا يا هورتاغن انا وحان لاي وحا هورتاغن ليدرشيب كي سوماليا ام سومري جيري اما حدا حدا جوغا ما هيلي ليدرشيب كو حال ربا قف هوغان كهيا ان عذبكي هورتا هيو سوماليا عذبك مخو يحي وا كرسي او لوو دغالاي ايو سياسي حمه marka ninkaas hoggaamiyaha waxa laga rabaa inuu yiraahdo wajigii hore waa bedelaya marka waxa lagu daagalay Soomaa kursi iyo maxaan ku raahda anaa rabo kursi oo haysanaya wajigii looga bedel laha marka waxay tahay in ninkaas leaderka ah uu sacrifice qaato marka ilaan dibkii yaa lagu qoyay oo ay umada isku dagaay ku dagaalaysa waxa way qofkii kursigaas qabta shaka laga qaba أمو كو حوغيستا أمو هدو كا آرسدا أمو دباتان سيب بديا وحلا ميدا مركا قفل با وعيسكو دايا يأينو لوقتا حايا مركا نكاسو صدق عاقين مركا That's why أولا كيسان حكم كي جرى أما حكم كي ماشي تاقا إنو الله هذا معارض فربضان أما شخصي هل نقوتو أما ما أمو الله هكسو جو هكسو هرجيستا أما مدك لها كسو هرجيستا وحلا وحلا ليه نكا يسو نوصو نقون هدو نوصو نقون حتى واحد سوستان هذا مركي لوفري لقى على قنقة وتنك هوب ضد بدن يوم مسؤولين بدن يا وحي له يعني لقى على قنقة وتنك هوب كي الله قادم معناه هو شك يا جرة يتوهم هدول من كان حوك سدو وحلاقي يا با إنه هوب كاس لا يدين استعماله مركب مسؤول كاس أما هو قام ياس وحال رأي إنه يراهدو سي أن أدايو ضد كيميشة جي هذه هل دبانو هذه هذا محاكورة هذا ليش سيمبلي كي لها سؤال بقول حوجا يا هاين إن أول دقة مادية بقول يستنشنتها أنت منك قفك مسؤول كأو هري ما هذا أو يرى هذا دقيست سومالي وحي مسؤول ده شيء ودي بعتدان جارسي وحكم سما أنا وحي مدين شيء ويا أول هذا لنا أنا وحكم كسر نقم ماي أفر سنة هيستا أفر تان سنة وحن رأينا نقدر نبضون سومالية أنت اسمي وقشيهين إن أن رياضي دي بهجسين تي تدكي سومالية اسكسو عليو وان تدكي غلاليو يان ربا وحن ربا إن أن نقدر ننكي رياضينا عدالد محايا لسومالية وحيس قد دي شي عدالد در وان لغا بقا يقف والبا إنو قبيل كيسي او واحدة او واحقار السيو أنا يماشا الله يقول حساب تمايا أفر سنة جوايا من الشو شرح هايو نومينيشن طبق هذا مايو دت كربهم قريرا هايو وعبا هاي جيجيهن هذا هو إذن كا إمام دولا ميشان أي غلا شقية أنا غلا دس ميشان إن وحانا هاي أنا مدحوين بسور كيسية والي دورت انترناشنال كيوية قانا لكن وحان ربا إلا نقضو نبضو إذن كا نبضو إلا نقطان وآن رادنو دبوشيسين بطأ محايو والي سوى ماريو وحا إن أنت يد بحنا ذي الشيء، وأنت أصل دبعتها هي سجستي، عالمك وحيوها قنصين سوماليا، معناها سي يجو أي حكرا أي رهضان ووو عاونا سوماليا أو justification وده كتان، وحيران سوماليا ودلك أدونك في منتهيك وروحهم، حقوق الإنسان وروحهم، قبل هيسن حكرا هذا دريلين، ودبعتوين فربنا قبلها وجستان، يجان سدريلين أو سلينايا. marka xuquuq insaanka waa dalka ugu xun Soomaaliya leeyahay waxa la yiraahdaa Soomaaliya waa dalka ugu musuqmaasuq badan maxay yeleh dad musuqmaasuq wuxuu ka yimaadaa qabiilka yaa yuu ka yimaadaa musuqmaasuq
وحالها صومالي وادك وقلنا يتقلي يدحون وحالك العلي بلا يران يسلمان حالك العلي وعلمه الأدرة حالك اللح قلو وحالها صومالي وادك وفخر سن محاي ولي مالي والبو حنود على every 10 years فامن معلوم يعني ود على مرك إيو نكاس مسؤول كا أما هجامي وكم جعو أما برامس كم جعو أما مدحون كم جعو إيو يراه أب تاس أدو كنا جه هيستا أنا جو حن ربا إن أن محن كورة هذا أرمه دبوجسين تا يعدالة أن قاتو هذا تين دقيد الصومالية وحن ربا إذا كان وحبا إن كربا برامس كنا وحن كربا الله أرمود إنه سكون تي كشقيه إيو إنه economic ka shaqeeyo finance system maayele hadduu san finance system jirin haddii canshuur ma qaadi kartid transparency ma jiraayo macnaha dawladdu adeeg ma bixin karto marka labaas ay muhiimsan inta kale adeeg iyo hawlaha kale waa hoos imaanayaan laakiin wadan aan lahayn system oo ah finance system aan lahayn ma shaqeyn karo haddii dadka canshuur bixin sayn lagu bixinayo mushaar مرك إني يا إني كانوا حايل كرر هذا تين تدوينه مرك هالشيء سوى رجلنا إني كانوا حايل كرر إن الدولة تاجرتان أو آت كل سوري سيسان إن النقلة شقيسان نبت قليلة إن عشورة بحسان لا شقان كلا قادم إني كان هذا تدوينه تين هاوش سان كرنا أنا ين هاوش سان قادمنا وحان بلنكو قادة يا أفر سنة كبعدي إن كجل نمي بأفريقيا هادين ماي قانو ودن كويم اسماس قبضن يا نقول ودن كويم في عن هادان هاي ودن كويم بكبضن يا نقول ودن كويم محن كره هذا ودن بتجيء بعنان إن نقوله أو تارجت كوي هاي إن نقول أفريقيا ودن كويم في عن وحن إيش هذا مارك هادي هو جاميه وموجيه وحل سكوه استو كرسي يا سياسة هدو بنان كسكديكو ويا هذا هل بري بحن نقط إن نجوا وحن مجن وهاي شعب كصوماليات مجن وما هي دولة شيء شيء إذا كان ليش قوية بدك صوص عضنا بدك صوص عضنا أو ما رحنا نقول دولة صومالية أنا وحن ربا ساس وكلين يعلن أو أي تنازلان ما هي ولا وحن سكدين كرسي قفل بني راه ويجز وهاي سنة أنا أم وهاي سنة يا كرسي أما قبيل كيسو عدال درو سمينا هي مركا أنا وحن نقضي sacrificial lamb إن سكرفايس قريان ربا لكن كل شيء ما هي أنو بن أو ولا سعنة أو محن كورة هذا بلن تسكال قادني أو جيس كاسكال قلني يا وده كاد بدننا مركز هو مركا قدي ولا سمين كرا مرك محي ولا كور دت كي واقب ستي their hearts and mind واقب ستي ويكو أركان إن تهي من جنوين أه أو هناك كشقيان أو سومالي سو إدبتهاي أو أن حكم هي سنين dadka markay ku aaminaan wa khasbiyan inay kula shaqeeyaan marka cudurkan waxaan leeyahay saas loo daweyn kara inta kale oo su'aalaha soo socdaan kula weydinkan weydin doona yaa wax ka hor doona waqtiga waa iska celiin waa mahadsantiin guda galaya barnaamijka walaalkeen uu ino dhiibay ee ah sida ay ku suurta gali karto in dib loo heshiyo marka ugu horeysa qofka bani aadamka intaan sababta daawada la helin in cudurka la helo ayaa ka horeysa runtii horta waa heshiis waxba ka horeeyay ama business baa la isku darsaday ama dad wada noolaa baa isku dhacay wax uun nidaam markaa jiray baa wax ka khaldamay marka in la saxo dib la isugu noqdo la heshiiyo waa arrinta hadda la leeyahay waay aaliga anigu waan ugu fasirtay dib marka la yiri horta marka ugu horeysa hadii ay dib dhaceen ummada Soomaaliyeed qarankan dabarjabka ku yimid oo siyaabooyin badan loo nisbeyn karo bal marka ugu horeysa ma la isku dayay horta ma la heshiisiyay ma dhaceen marka dib hadii loo heshiisiinayo waxaan leeyahay isku day kale ayaa ka horeeyay oo in la heshiisiyo marka calaaya xaal anigu fahamkayga yaa Soomaaliga in dib loo heshiisiyo waxyaabihii dhalin kara oo aan leeyahay waxa loo baahan yahay الأول هذا أهرم بعد عدي سومالي أيضو مركو وغو الرئيسو ميلا بضان أي كلاب ديكتور لكن وحي اسكويهين حل هدي عندي هلا وحل فرع أما هل آبي هو يوبت كيس
dadki ilaahay sida ilaahay umadan basharka kale ugu tala galay ba ilaahay ma aragtay dadku waa ballaariyay gobolka iyo dhulka weyn ee ay deegto ayaa ilaahay u calfay waxa ilaahay ku manaystay kheyraad aad u ballaaran oo badi iyo bari leh oo xoolihi lahaa marka intii inaga horeysay ee Soomaaliya ay jirtayba waxa dhacayay isqabqabsi wuxuu ka imanayay marka bay'ada halka wada degan wixii marka ayaga noloshoodu ay tahay hadii ay yihiin dadka dad xoolo dhaqata ah dhinaca xoolaha hadii uu yahay daaqsiinka iyo maaragtay meesha la yiraahdo biyaha laga cabo ama ceelasha ayaa isqabsi ka iman jiray oo laakiin waxaa jirtay xeer beegti marka arrimahaasi runtii in badan arrintaana runtii dhimir u lahaa yaqaanay habka loo xalliyo xikmadana ilaahay waa fajin jiray baa marka u joogtay oo samaynaysay arrinta wixii dadka kale ee nolosha kale ee beeraha isqabsiga markuu dhaco sidoo kale dadkii mudnaanta lahaabaa arrintaa dhammayn jiray laakiin hadda ma aha bay'ad iyo deegaan iyo dad qarankiiba burburay sababo badan oo runtii hadda barnaamijkan aan lagu soo koobi karin marka su'aashu waxay noqonaysaa haddii arrintan dhacday annagu haddii aan nahay bashar jira caqiido ku abtirsada ma jirtay oo ma dhacday ummad kale oo sideena oo kale ah haddii aan idhaahdo siirada oo kale ma ka aragteen ummad dagaalo iyo colaad iyo intaa isku dhacyo ka dhaxeeyey oo sunnadan iyo aayadahan qur-aanka munazalka marka lagu dul akhriyey ilaahay dartii arrinta uga tanaasulay halka ku walaaloobay yes nin walba intuu abtirsado waa wada maxamed iyo cali that means waxa weeye dadka noocaas oo ku abtirsada xadaaradaas oo laga hadlayo ma aha xitaa tii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo tirada dheeriga ah keliya ma ahe waxaan haynaa qisada ambiyada abul ambiyaa nebi nuux nebigii basharka ugu horreeyey nebi aadam bani aadamka waxa weeye waaye aragnimo iyo wuxuu soo maray waxyaabo aad u kala duwan oo aan u baahannahay inaan ka qaadanno aan ku dayanno oo cibrooyinka intaa la eg annagu aan ku camal fallo laakiin waxay nasiib darro noqotay dadku inta badan ajnabiga ah oo aan idhaahdo dadkan kale deriska aan nahay markaan u tagno kuwan kale haddee dadka kale ee meelahan kale markaan tagno war dadka intaa isku magaca ah isku muuqaalka ah isku luqada ah isku caqiidada ah sideebay ku dhici kartaa inay heerkaa kala gaaraan arrin runtii nasiib darradeedu leedahay weeye marka anigu waxaan dhihi lahaa maxay u dhacday maahe maxaa cashara laga dhaxlay oo laga qaatay haddii la rabo in dib u heshiisiini ay dhacdo isku dayga qaybtii loogu talagalay ama waddadii mudnayd ma loo maray marka runtii taas markaan idhaahdo waxaan ka wadaa dabcan haddii cudurka ku haya aad garato wuxuu yahay waxaad fahmi kartaa dawadiisi baad raadsanaysaa waxaan idiin leeyahay isku dayadan faraha badan in badan waxaa nala geliyay wax la yiraahdo dad aan adduunka failure state-ka wax la yiraahdo dad adduunkaba ka maqan oo runtii aan la haysan waxaan noqonay muddo rubucul qarni ah in dadka lagu tilmaamo adduunka waxa ugu xun ee basharka lagu tilmaamo oo dhan nooc walba annagu inaan qaadanay marka intaba ma annaga ka shaqaynay mise waa arrin ay sahashay in dad kale oo maslaxado kale ka wata inay uga faa'iidaystaan arrintaa labadaba waa loo nisbayn karaa annagu aan ugu horeyno marka runtii insha allahu tacaala waxaan rabaa haddii ilaahay raalli ka dhigo broseska dheer waxa ka hadlay ex-ra'iisul wasaare cabdullaahi farmaajo ma rabo in qof qaybtu qaatay inaan anigu aan kaga darsado marka la yidhi waxaa idiin bilowday oo aqoonsigii adduunkaad ku soo noqon lahaydeen oo soomaali dad dal jira baa tihiin dad jirana waa tihiin dowladdan hadda xasan sheekh uu madaxweynaha uu ka yahay runtii siduu ku yimid dadaalka loo galay ragga baarlamaanka iyo maartay xulashada iyo qaybta loo soo maray ictiraafka runtii badan ee dowladaha adduunka iyo caalamka uu ka helay waxaan leenahay soomaaliya waxba lagama hakran haddana waxaa su'aal meesha ku jirtaa war xaggee bay iska qaban laadahay waxaa isweydiin leh waxaa intaa la yidhi isim iyo oday dhaqameed
meel alla meeshay joogeen magaalo iyo tuulo waa laga keenay ragii maladihi karo ama qurbaha joogan ama gudaha ha joogaan dadkii ilaa iyo 270 intaas oo baarlamaan oo la leeyahay waxaan noqonay marka bas weeye cidna hor istaagi karta ma jirto cid annaga noo babacdhigi karta ma jirto waa soconayna waxyaabihii marka baaqiga ahaa lagu baaqayay baaqi waqtiga jiray wuxuu ahaa magaca aan wadano wuxuu noqday dib u heshiisiin dadkii qayimka dannimo qarannimo dowladnimo wadaniyad intaba lumiyey in wadada loo xaaqo ee lagu rido wadada toosan si ay ku noqdaan dad hadda runtii oo shartoodana ummadaha dadka dariskana ka nabadgala ayagana isku filan oo dad maartay jiro mustaqbalkoodii ummad jirtay si ay u noqoto ama u noqdaan dadka marka runtii anigu waxaan qabaas wasiilooyinka loo mari lahaa anigu waan iska bilaabo waxa ugu mudnaanta lahaa in odayaashii ama oday dhaqameedyadii marka udubdhexaadka u ahaa ee wax ka soo dhisay dowladdii ee waqtigoodii geliyey meel walba ay joogaan in dib u heshiisiintu dadka ayagu ay u noqdaan hormuud ilaan dadku waxa weeye qofka bani aadamka marka la isku dhaco ee dhibaato ay timaado wixii kala hagi lahaa sharcigii iyo xishoodkii iyo wixii lumaan waxaa halkaa imanaya wixii wanaagga ahaa oo dhan bilcagsigeeda wixii oppositeka ama cagsiga ku ahaabaa halkaa imanaya oo ah nabad baa waagii hore lagu caana maalayay waxaa bedelay colaad cadaalad baa jirtay waxaa bedelay cadaalad darro sinaan iyo cadaalad waxaa inta dulmi waxaa jiray dadkii in xaqsoor saxa waxaa bedelay dulmi bani aadamku heer wuxuu gaaray meesha ugu dambaysa ee qofka bani aadamka uu ka gubto ama uu aada uga qiiroodo marka waxa weeye arrintaas markay sidaa tahay aan dib ugu noqdo odayaashii inay arrintaa kaalintoodii loo fasaxo ilaan waxa weeye dib u heshiisiin ayagiibaa gobolladii iyo tuulooyinkii iyo degmooyinkiiba ka soo jeeda in ay u socdaan inay baaqaas nabadda ay wadaan ka hor in dowladdu ay sii gudbiso baaq aada u culus oo ah bani aadamku ee 23 sano in badan maaragtay sistemku maaragtay uu dhibaatadan iyo maaragtay jahwareerku ku dhacay waxyaabahan hadda aan soo sheegay oo dhanna dadku maaragtay ama qabaa'ilku dhexmaray kalsoonidu ay kala fogaatay in dadkii waxaa jira waxyaabo runtii qofka bani aadamka qayb lala sugo garsoorka oo hadda lixda qodob ugu horreeya nabaddu ay tahay koowaad labaad saddexaad ilaa iyo intaas marka dambe garsoorkana uu ku jiro madaxweyne waxyaaba uu ku dhawaaqay ay ka mid tahay waxaa loo baahan yahay qofka haddii dembiyada la kala galay waxaan u nisbeynaynaa dembiga qofka bani aadamka basharka galay intuu nool yahay anigu shalay ninkan feer baan la dhacay qof baan ka dilay waa waxyaabihii kale ee guurtada iyo maguurtada ahaa guri iyo dhul iyo intaba ay leeyihiin odayaashu inay u socdaan ayadoo mudnaanta koowaad qayimka iyo runtii dannimadu la siinayo islaamnimada ugu horreyso wixii kaga aadan labada walaal ee isku deegaanka ah ee dadka walaalaha ah ee dhibaatadan timid aan ninna kontarooli karin oo caradii ilaahay ugu horreyso ay ku dhacday in horta dib laysugu noqdo la yidhaahdo maxaan kala galay war adigu intaas waxaasaad ii geysatay cafi wixii la cafin karo wixii kale in magteeda iyo tanaasulkeeda iyo bixinteeda in laysla gaaro dadku waxay imaanayaan marka dib waxaan u heshiin karnaa aniga iyo ninka walaalkay haddii wixii aan isku qabsannay aan wada garanno wixii lakala haystay laysuu celiyo soomaalida ku mahmahdo inaan ka dhigno xalay dhalay that means wixii tageen in laga tago intii laga tegi karo inta kalena dowlad baa jirto oday dhaqameed baa jiro culamaa u diinka oo runtii anigu aan leeyahay anaan u kala saarin madhabta ay ka aaminsan yihiin inta sunniga ah oo runtii alle iyo nebi ogol qaala allahu tacaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wax ku bixiya waxaan aaminsanahay hadday khaldameen kuma darin laakiin in badan kaalintoodii wacyigelin aada u badan baa runtii meesha ka dhacday oo qof walba ilaa iyo qaaradahan maaragtay oo adduunka 5 qaaradoo taga waxna ka gudbiya
waxaan isleeyahay maanta meesha lagu qabtay aad iyo aad aniga xiiso gaar ah ii lahayd waayo magaaladan iyo dadka jooga iyo runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye meel ra'yina laga heli karo ra'yina la isku dhaafsan karaayo dad badan oo aqoon lana ay joogaan kaalin weyn ka geysan karaya arrimaha ka socda haddaan u gudbo marka mowduuca muxuu ahaa aan ka hadlaynay maanta horta sidii haddaa ay taba ra'iisul wasaaruhu afeef inaan sameeyaan jeclaa aniga laftigayga horta ugu horeysa markaan ka hadlayo arintan dib u heshiisiinta waxa weeye soomaaliya markaan ka hadlayo soomaali oo dhan aan ka hadlaya ma ka hadlayo galguduud iyo ma ka hadlayo ma ka hadlayo somalilan ma ka hadlayo puntland ma ka hadlayo mataqaanaa soomaali muxuu ahay koonfur galbeed ma ka hadlayo juba marka waxa weeye soomaaliya oo dhan ayaan ka hadlayaa midda labaad dib u heshiisiintu aan ka hadlayo waxa weeye dib u heshiisiin dhex maraysa mujtamac mataqaanaa oo walaalo ah meel wada degan wada nool ilaahay dhul ka dhexaysiiyey kheyraad ka dhexaysiiyey mustaqbalna ka dhexaysiiyey marka waxaa dhici karta dib u heshiisiin haddii hadda nin iyo naagtiis isdiriraan waxay u baahan tahay iyaga laftigood dib u heshiisiin la siiyo marka haddii laakiin ama ninku ama naagtu ay tiraahdo waa irreconcilable situation aan jirnaa divorce aa imaanaya divorce hadduu yimaado waa la kala tegaya marka labada qof waa wada joogaan laakiin wax ka dhexeeya ma jiraan waa settlement oo dhammaada weeye haddii laba dowladood ay isdiriraan waxa weeye oo dagaalka la joojiyo waa dhammaada isagana waa nin walba daris weeye meeshuu joogayaa haddii niman laba qof oo ganacsadaa ay dagaalamaan waxa weeye oo ay wax ku heshiin waayaan maxkamad ay tagaan la kala saaro waa kala tegayaan marka dadkaasu wax ka dhexeeya ma jiraan waa wada nool yihiin shaqo isku ma laha laakiin midda annagu aan ka hadlaynaa waxa weeye mujtamac la rabo inay mustaqbal wada dhistaan oo wax wada leh doonaya ayaan dib u heshiin inay se u dhexmar lahayd dhibaatana dhex martay in laga hadlo markaas midda saddexaad waxaa dhici karta inaanu sameyno generalization ama tilmaan guud sifayn ah laakiin wax walba waxaa ku talagelaysaa generalization kastoo la sameeyo inuu leeyahay exceptions wax oo adiga ka baxsan oo marka marmarka qaarkood qofkaas waxaas ma ahayn waa dhihi karaa marka iyadana in lagu talagalo ugu dambeyn waxaa dhici karta inaan xoogaa waxyaabo aan si u tilmaamo aada jeclaan lahaydeen inaan si kale u idhaahdo marka raalli ka ahaada sidii anigu ay ila noqotay aan u dhahayaa marka hadhow ka bacdi wixii uun saxid u baahan gadaalaan ka saxi doona haddii la hedno intaas markaan uga baxo sidii hadda naloo sheegay su-aalaha jiray su-aalaha intaanan gelin marka waxaan rabaa inaad uun wax aad ogtihiin idiin sheego oo ah xaaladda soomaaliya meesha ay tahay xaaladeeda soomaaliya waa dal aan dowlad lahayn waa dal magac ahaan u jira horta marka u horeysa aan dowlad lahayn dowlad aan lahayn macnaheeda dowlad shaqaynaysa ayaan ka hadlaynaa oo fulinaysa leh tilmaamihii lagu yaqiinay dowladnimo wax la yidhaahdo ama ha ahaato dadka sharciga yaqaana oo international lawga yaqaana ha ahaato ama dowlad wixii lagu yaqiinay ahay inaysan lahayn waa dal aan lahayn wax u dhaqdhaqaaqa movement oo ah wadaniya ma laha waa dan aan lahayn himilo qarannimo soomaaliya xaaladeedu hadda maanta intaasay tahay waxayna u qaybsan tahay intii aan idiin soo sheegay waxay u qaybsan tahay waxa weeye somalilan puntland koonfur galbeed muxuu ahay oo ku sidkan dowladda federaalka waxaa ku soo kordhay soomaali waqooyi galbeed koonfur galbeed iyo juba administration marka intaasna waa inta hadda beesha caalamku ay siisay tixgelin ah inay la shaqeeyaan laakiin wax dowladnimo la yidhaahdo oo ka jiraa marka aanu dadka aqoonta leh aan la hadlayno wey ayaa xaaladda soomaaliya ay ku sugan tahay badda cirka iyo dhulka soomaaliyeedna waxaa waardiyeeya ilaaliya ciidamo ajnabiya iyo maamul ajnabiya ayaa ilaaliya intaas waddanka waxaa jooga 23,000 oo ciidan oo ajnabiya ayaa jooga gaal ahaan koonfurta inta kalena hadde badda iyo inta kale waa joogaan cirkana hadde hawada ayagaa maamulo markaas oo kale marka xaaladda dalka soomaaliya aanu ka hadlayno
وهذا أن ربا هديلا إنه إن أنو أن وربحنتي سي دي في شسنتي سان كهلو وأدل حالة دي سو أي سداست هاي سد هذه بلود با وحاوي وكيل كقرمة مدوبي وحكب هي وربحن وحودرا قولها أمانك أيا كشرة قوانا وكسو سارة وربحنتها سو وكدو وانتهي وربحنت مدحت الدولة أي سيان ضدك شعبي الصومالي هذا ووحك للدووي وربحنت هاسو وحنو ملاينا يا هذا ونرق أقولي أنا وفر بدر ما شاءنا وإلى آخريان ما نقول البابا وربحنت هاسو حكا هذا شا سياسة دولة نمدا نقالها مملكة وح الله وحي هيومانيتيريان كأما رماها بني آدم ك وحو الب أو ضل كاسك هذا لان مركز ده حدي بلود با وحبيحية وكيل كقرب مدة جذوي وحدر إن أي si joogta u soo baxaan warbixino ay bixiyaan hay'ado magac ku leh reer galbeedka waxa kamida CSIS waxa la yiraahdaa Center for Strategic waxa la yiraahdaa CSIS Center for Strategic and International Studies waxa jira la yiraahdo qolo la yiraahdo waxa jira crisis international crisis group waxay soo saaraan warbixino waxaa jira hay'adaha Amnesty International Human Rights Watch intaas oo dhowr warbixinta warbixinada ay bixinayaan waa ka duwan tahay waa khilaafsan tahay warbixinta madaxda ay siiyaan dadkooda marka ayadana laftigeeda wax weey waxyaabo u baahan in dadku ay ogaadaan buug hadda la qoray oo soo baxay oo la yiri globalization Somalia ama caalamiyeynta Somalia wuxuu leeyahay kadib markii ay dalka Soomaaliya uusan lahayn la arkay inuusan dowlad shaqeynaysa oo mataleysa ama image ka bixinaysa ama muuqaal ka bixinaysa muxuu ahaay dalka Soomaaliya reer galbeedka Ethiopia iyo dalal kale oo kasta waxay ka bixiyaan ayagu muuqaalkay rabaan muuqaalkay rabaanna waxa weeye Soomaaliya inaysan lahayn rajo inay nabad ka dhalato mustaqbalka sidaas darteed ay u baahan tahay in lagu hayo muxuu ahaay faragelin joogta that waxa weeye conclusion ka ama go'aanka ayagu hadda u muuqatay waayo mar hadii adduunka lagaaga sameynayo muuqaal ah inaan rajo laga qabin in sanadaha soo socda in waddankaasi nabad ka dhacdo marka waxa weeye hadda khatar baa ka imaanaysa meeshaas marka waa in laga qabtaa marka marka markii aan intaas sugeyno nuxurku muxuu yahay nuxurku wuxuu yahay in hadii aan la helin wax bedelay waxas inay suuragal tahay dalkaasu inuu u dhamaado dalalka dariska la ah inay marka ay ama ku dal fidsadaan ama wax ka qabtaan waayo ayagu xaq waxay u leeyihiin khatar haday ka arkayaan meesha dariska la ah marka inay tilaabo qaadaan barkee nidaamka caalamiga ayaa ogol in mataqaana wax laga qabto markaas marka sidaas darteed ummada Soomaaliyeed waajib ka saaran waxa weeye wax walba waa sheegi karnaa fadhi ku dir waa sameyn karnaa wax walba waa sameyn karnaa laakiin haddii aanu nahay ummad doonaysa inay mustaqbal sameysato dadkooda ama dadka imaan doona oo magaca Soomaaliga Soomaaliya la yiraahdo ku noolaan doona inaan wax looga tago dhaxala waxaan hor yaalla maanta waa waxaas marka waxa loo baahan yahay in tala la helo wax laga qaban karayo markaas iyo sida wax looga yeeli karo waxa weeye marka dib u heshiisiinta hadaan sharaxno dib u heshiisiin guud ahaanteeda waxa erebixinta hadda qoran waxay tahay waxa weeye in la soo celiyo xiriir walaaltinimo ee ka dhaxeeyay dad diray ama ficil wax looga qabanayo araa iskhilaafsan oo lagu midaynayo waa dictionary ku yaalan qofkii uu dictionary fiiriyo waa ku yaala waa iska aloo marka waxa weeye wax aan ka hadlayno haddaanan macnahooda annaga laftigeena aanan isfahamsin heshiisiinta waxaa ka horeeya laba tilaabo wax la yiraahdo xabad joojin amase iyo xallin khilaaf labadaas waxaa loo kala bixiyay luqadda ingiriiska oo hadda waxa weeye conflict settlement iyo conflict resolution waxay ka horeeyaan waxa weeye wax la yiraahdo muxuu ahaay dib u heshiisiinta kuwaas marka maxay noo fasirayaan kuwaas waxa weeye horta marka u horeysa dagaal uu jiro dagaalkii la joojiyaa horta marka
هدين استران إن لجوجي دقال كرت مركو هوريس إن مركو هوريس وإن هرت لجوجي كبعد مركو وإلا حليا وهي مركز كبعد يديبه هشين تو مركو حوية إن ما هنكلي إن لك لا مسيء ولا كلا بحوي سيد يعني دين شجع فرين كل هو كل تجي وحوية حريرك إن ديبلوسو عليه مرك قف كهلا يا ديبه هشين هدوسن فهم سنين وحال الرب إن لجارو marka mad dhaqa tilaabadii laga rabay ma qaadaayo markaas waxa weey marka dib u heshiisiintu ma aha one way street nina la dilay marka asagu inuu suuga qofkii dilay ma aha asaga iyo qofkii dilay labadaba waa inay ay hawshaas ka qayb galaan si loo gaaro dariiqii la rabay hadaayta wuxuu xusay muxuu ahaay saadiq wuxuu xusay Rwanda Rwanda ma markii la xusay joornaalka dad fiirisa New York Timeska waxa ku yaala من أي وحو أقدقين يا هاي ناكتي أو ديلي أو ناكتاس نا لديلي قفكا سهوين كا أو لديلي وحا لديلي نكيدي ولا كيدي ولا شيدي عدو البال لديلي أيضاً وحو يفاسا لغلفت انتا ورنا جيحا مركا لابدين واس لدقين مركاس مركا ديبو هشيسين تلقى هلا وحو يلا وقو فوضو إس دقين ماها مدنا إنو قرو وكنو ولادو مدنا حمر كنو ولادو لابدو دو وإني أما قرو وكوضو نولادان أما حمر كنو ولادان marka macnaha wax aan ka hadlayno hadaan isla meel dhigno sawir ahaan waxa laga yaabaa marka wax naga khaldana waa garan karna wax aan rabno inaan u soconana waa yeeli karna markaas marka ma rabo inaan waqtiga kaga qaado maxay tahay xabad joojin ama conflict marka u horeysa settlement midna Soomaali marka isu timid Soomaali oo ay mataqaana wada hadleen oo nidaam la sameeyay oo dawlad ku meel gaar la sameeyay waxa weeye macnaheedu ما هو الله هشيء لكن وحال أساس لورد السي إن وحي جري خلافات كي وحي لو حصلها وحي وحا وحصلنا خلافات كا إما دي بهشيسين تو إدى الرب إنا هجامسو ودولة دا الرب دولة دو إنا أيدو وحي كمتها قرشها قاب كالو قبنا أيو ميكانيزم كو حكو سعونا أيان سيدا وحلو أملاي سيدا دادكو أي أرين تودو تاي أي على الرب مركا دولة دو يشرعي نظامك لكن وحال الرب إنت أس وحلو دو إن إيسان دباتا كلا دعين بركي نروش واسعون إيسان ما نقول بو هده إلا بو إسدشو إن محكمة دي لقين آيان أي ديار تهي حبسكي لقين آي ديار تهي مركا وحي هرور دعي كسوكو وحا مركا استاقل لفت قودنا إن قعان تلقو هايو أو مانجمن تقود لقو هايو مركا دولة دو وحا لو ديسي إن شركة لقو أهادو لكن هدي دولة دي لديسي اللي إراهدو أدو هايسو دوان أنا هايسو دوانين معنى مركا وحا وي dibo heshiisiintii laftigeedii baan la fahmin waxa laga rabo in la gaaro markaas oo kale marka waxa weeye shan shay baa loo baahan yahay haddii laba qof is dirirtay waxaan ma aan dadka wax akhriyaana waa ku yaala waa marka uu horeysa waxa weeye qofka waa inuu goolka asaga uu leeyahay horta u bedelaa marka dagaalka marka aad ku jirto adaa waxa abuuranaya goolkaada marka hadaad rabid dib u heshiisiin inaad gashid horta goolkaadi waa inaad bedeshaa hadafkaadi waa inaad bedeshaa horta marka horeysa mar labaad qofkaas kale fikraddaad ka qabtay waa inaad bedeshaa barkee markii hore tuug inuu yahay u taqeynay waxa u taqeynay inuu yahay nin cadawa waxay ahayd nin oo adigu ma taqaana reer hebele waa inaad bedeshaa marka waa inaad si kal barkee waxa rabtaa dib u heshiisiin rabtaa inaad sameeyso waxa la rabaa waxa weeye adigu waxaad isla meesha saartay adiga ama asgaarsiisay nin balaaya geesiya ka raaya ninkii kale ama haddii kale inaadan adigu laftigaada inaad bedeshaa marka waxa weeye sheekha daayti suldaanka sheegay aayadda qur-aanka ayuu ahayd waa laa yugayiru maa biqowmi xataa yugayiru maa bianfusihim aayaddii ku jirta weye marka waxa weeye transformativekii ayaa anagu ingiriisna la kugu sheegay tii qur-aankana la kugu sheegay markaas aayado kaleoo ka farbadanaa jiray marka waxay u baahan tahay marka waxa weeye in qodobada adigu yaraan in uu isbeddel dhaco waxaa loo baahan yahay in laysla fahmo waxa lagu dirira markaas waayo haddii adiguna narrative ah haysatid adigu kan kalena uu narrative haysto ayadu laftigeedu ma shaqaynayso waxa weeye taariikhda soomaaliyeed waa in isku sheeko laga haystaa aan ku celiyo mar kale taariikhda soomaaliyeed waa in laga haystaa isku sheeko laakiin haddii reer hebel ama nin hebel uu sheeko haysto aniguna aan sheeko haysto macnihii marka waxa weeye heshiis ma imaan karaayo markaas oo kale
dimuhiisii wax la yiraahmo iimaanka barkee markasta waxa way adiguna taada haysataa ana tiida haysataa laakiin macnaheedu ma aha inuu qofka kale tiisa aqbashaa markaas ma aha taas macnaheedu laakiin waxa weeye waa in faaktiga wixii horta taariikhda ahay laysla fiiriya oo lays wareystaa sidii hadda ay tiri ra-iisul wasaaruhu sheegay eventi maanta dhacdaa waxaa dhici karta koos inay leedahay kooskaasuna ruudkiisa inuu dheer yahay marka in laysla fahmaa wixii oo dhan ayaa loo baahan yahay markaas oo kale waxaan rajaynayaa waqtiguna waa iska socdaa runtii wax badanna inaan taataabto waa rabay waxaa muhiima dib u heshiisiin marka laga hadlayo inay ku salaysan tahay dhaqanka dadka context waa inay leedahay haddaysan dhaqan annagu islaanaan nahay waa inay ku salaysan tahay soomaaliyaan nahay af soomaaliaan ku hadalnaa waxaa laga yaabaa inaan nooc kale kadu kenyaan ma nihin ethoobiyaan ma nihin jabuutiyaan ma nihin ugandas ma nihin annaga soomaaliyaan nahay we are different for one reason or another ilaahay annaga barkee in allaha muxuu ilaahay wuxuu yidhi shucuubu wa qabaa'ila tacaarafu ilaahay marka adigu inta aadan noqon qabiil horta shucuub waa tahay shacbiyaa ka mid tahay marka maxaa ilaahay marka uu abuuray shacbi iyo qabiil wuxuu u abuuray ujeeddo aayad mataqaanaad oo nala ku tusaaya ayaa loogu talagalay marka haddiiba shacbina loo abuuray soomaaliya naloo bixiyey marka waa inaan soomaali ahaanaa markaas oo aan noqonaa wixii marka contestiga waa inuu u baahan tahay dhaqankeena iyo diinteena iyo caadadeena iyo sidaa u dhaqina annaga waa in loo helaa markaas oo kale oo la sameeya markaan soo gaabiyo waxaa jira hadda dastuurka marka laga hadlayo waxaa ku qoran qodobka 39aad oo dastuurka waxa la yidhaahdo guddiga truth and reconciliation commissionaa jira qodobada waxaa jira human rightska ku saabsan qodobo waxaa ku jira mataqaanaa maaragtay kale kulli kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin arrimaha loogu talagalay in dib u heshiisiintu ay u noqdaan asaasi u noqdaan ayay ka mid tahay matalan marka hadda la yidhaahdo dalalka qaatay truth and reconciliation commission waxa weeye dariiq la yidhaahdo historical accounting wax la yidhaahdo in la helo laysla soo helo wixii dhacay laga wada sheekeeya qof walbana runta ka sheegaa wixii dhacay maxay dhaceen see u dhaceen laakiin anigu haddaan damco inaan anigu bedelo hadalka kan kale uu bedelo waxa weeye ummaddu ma gaarayso xalli ma gaarayso marka waxa weeye dhinaca la doortay waxa weeye in arrintaas loo ad maxay tahay marka arrimaha hortaagan dib u heshiisiinta horta marka u horeysa waxaan isleeyahay dareen soomaalinimaa maqan horta marka u horeysa sideeda runtii waxyaabaha hortaagan ay ka mid tahay inuusan dareen soomaalinimo uusan jirin taasuna waxay sabab u noqotay inay soo ifbixi weyso cudud wadaniyiin ah oo kifaaye ah oo ka hortegi karta ama fulin karta danaha soomaalinimada maslaxaddii soomaalinimo fulin karta qabiil kasta iyo meel kasta iyo deegaan kastaba ka tirsanba ayay diiday waa dad madax dowlad madax bannaan inay ulatay dad aaminsan dad soo mataqaanaa wadaniyiina ayaa la leeyahay midda labaad waxaa khilaaf weyn ka taagan yahay markii wax la heshiisiinayo waa in la helaa victim iyo perpetrators waa inuu jiraa mar kastaba waxa weeye marka tii baa laysku haystaa iyadii laftigeedii oo ah iyo qaabkii laftigiisii iyo waxa laysku haysto laftigiisii wax laga heshiisiinayo haddaayt markaan ka hadlayay muxuu ahay dalka waxaa ka jira gobollada aan sheego waxaa ku jira waxaan ka tegay ahlu sunna iyo al-shabaab inay ka mid yihiin waxaa iyaga laftigooda marka waxa weeye element of diin ah xataa waddanka mataqaanaa ayaa ka jirta laakiin hadda waxyaabaha laysku khilaafsan yahay waxaa ka mid a magaysa marka tusaale annaga hadda waxa weeye problemka qabiilkan marka rabaa inaan xoogaa adress gareeya asaga laftigiisa shan aragtiyaa marka jirta shantaas aragti waxa weeye beesha isaaq waxay qabtaa in gabood fal ay ka galeen daarood hawiye digal iyo mirifle baantu iyo reer xamar beesha daarood oo harti u badan waxay qabtaa oo ay gabood fal ka tirsanaysaa hawiye isaaq iyo digal iyo mirifle laakiin hawiyaha madax waa inta kalena waa la socdaan hawiye wuxuu gabood fal ka tirsanayaa daarood iyo isaaq reer xamar iyo baantu waxay gabood fal ka tirsanayaan hawiye digal iyo mirifle iyo daarood digal iyo mirifle wuxuu gabood fal ka tirsanayaa hawiye oo habargidur u badan iyo daarood oo u badan ogaadeen iyo mareexaan iyo majerteen marka intaas waxaa weeye keliya inaan idinkugu soo qaaday tusaale ahaan aragtiyada
قلوا البابا قلادي أو أركيسو إني جواد فلك ترسنا يسو يقلادي جواد متقنا لبنياشة هاي أو أيه أو لبنها شيء جناي لبك كلو جرو حوي حاجة متلادي يا وح متلاي عدو وح متلي سيئة سومالي وح النقطة عدو وح متلي سالقون لا قف والبقف كربو متلي كرا قف والقف كربو وشيء جن كرا مركز وح كلو دبعت كم بدا شيء شدة سومالان oo ay ayadu inay goosatay ay sheeganeyso ayada laftigeedu waxay ka mid tahay waxa keenay dib u heshiisinta dhibaato iyo carqalado ku ah inay ka go'do Soomaaliya waxa kale oo ka mid ah nidaamkan hadda soo baxay oo federaalka federaalku waxaan rabaa inaan clear ka ahaado federaalku hadii macnihiisu uu yahay awooda in dadka loo dhaweeyo waa macna kale qofkii hadda doodaas iyo waxa soo arin kale laakiin haday tahay dulkan aan kala goosano geedegan degan iyo marka hadda wax la yiraahdo awl waxa jir jiray borders ha jir jiray wadanka borders waxa weeye waa xuduuda dalka hadda waxa la yiraahdo demarcation la sameeynaa marka marka qolo walbaba waa in meel loo sameeyo aniga hadda tolkeyga hadda meel dhow waxa loo sameeynaa meel yar oo adigu ay degan yihiin iyo kuwa kalena waa loo sameyn doona hadhowna kuwa kalena waa ka sii dambeyn doona marka ayaga laftigood waxa maqan marka magnaasho dowlad Soomaaliyeed oo hoggaan ka qabta arrinta laftigeeda oo karti leh markaas ayada laftigeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan dib u heshiisinta ka mid tahay beesha caalamka laftigeeda oo la wareegtay ayaa ka talintii Soomaaliya mushkiladda haddana haysata waxa weeye mar haddii Soomaali ee ayadu ka talin weysay ayaheedii hawshii oo dhan waa lala wareegay beesha caalamka la wareegtay ayadaana meel soo sameeyna hadda waxa la socotaan awl waxaan soo marnay maxay jidkii iyo tubtii muxuu ahay kala dhamaynta ku meel gaarka ayaan soo dhamaynay yaa akhriyay hadda roadmap for ending the transition qof akhriyay ma jiraa oo intiina hadda jooga ma hadda waxaa soo baxay wax la yiraahdo vision 2016 hadda soo baxay waa soo socda hadda waa weli ma soo bixin laakiin waxaan u maleeyaa hadalaynta soo marka asaga wuxuu yahay 2016 doorasho la sameynaa axsaaba la dhisayaa dowlad federaal la sameynayaa kullu waa dhamaanaya hadda laakiin meeshaan joognana waa arkaysaan marka waxaan jeclaan lahay sawirkiina iyo maskaxdiinnu inaad bal qiyaastaan inaan 2016 soomaaliya in doorasho laga sameynayo soomaalida laga sameynayo xag tee weeye meesha loo sameynayo see wax u dhici doonaan ayada laftigeeda waa malaha waa iska suuragal aniga waxa laga yaabaa inaan besimista noqdo ma rabo adigu ma taqaan laakiin ayada laftigeeda bal in laga sheekeeyo aadan u rabi lahayn marka nidaamka federaalka marka ku dhisan ah muxuu ahay adigana dhulkaada adigu iskale anaga igo waxaan u maleynayaa muxuu ahay waxay ka mid tahay waxa ku ah caqabada ugu dambeyntii waxa weeye kooxo adigu waxaa iska soo baxay isbahaysanaya ama diin ha ahaado ama wax kastaba ha ahaadee oo adigu mataqaanaa noqday muxuu ahay marka waxaan jeclahay waxa weeye inaan kusoo gabagabeeyo dib u heshiisiinta horta marka ma ahan sida dastuurka hadda ku cad shirar la qabto ma ahan khudbado ma ahan qoraallo ma ahan baaq ma ahan waa shaqo qorshaysan oo la rabo in la qabto planning leh strategy leh muxuu ahay habka wax loo qabanayo record leh documentation leh marka waana ogtihiin abrochyaasha loo qabto waxaa dhici karta waxa weeye dadku haddii xaq ay u yeeshaan in cadaalad qof wax ka qaaday markee waxa weeye marka aan ka hadlayno qof wax ka qaba qof wax ka haysta waxaasu ma aha waxa weeye taas waxay u baahan tahay immediate action ay u baahan tahay waxa weeye maxkamad in la geeyo wixii la qabto ayaa loogu talagalay in wixii qofkii yaqaana dilay uu ka qabsanayo waa wax u baahan in tallaabadooda la qaadaa laakiin wixii cadaalad lagu sameynayo dadka wixii adiga magdhow la siinayo waa wax dadku ay ka heshiin karayaan waa qaabab ka mid a dib u heshiisiinta wixii lagu kabi lahay laakiin saan hore usoo sheegay hadda soomaalidu horta bal waxaa lagu heshiiyey in wixii dhacay historically laysla meel dhigaa runtana laga sheegaa meel fagaarana laga sheegaa markaas oo ah truth and reconciliation commission wey markaas in la sameeya waa shaqo ku dhisan xag sharci waa shaqo ku dhisan dhaqaale waa shaqo ku dhisan siyaasad waa shaqo ku dhisan maamul marka laakiin maxaa weye goormay imaan kartaa waa dal haddii anagu aanu haysano picturekiisa haddii la gaaro haddii lagu heshiiyo in dib u heshiisinta laga sameeyo wixii gaalkacyo ka hooseeya waxbay noqon karaan haddii karaa
waxaan jeclaan lahay horta marka uu horeeyay anaga waxyaabaha dib u heshiisiinta culimadii inaan u dhaafo oo iraahdo dib u heshiisiinta iyo islaamka in la sheego laakiin hadda markii anigu aan arrinta aan fiirinayay waxyaabihii aan hadda isiri dadka inaan isxusuusinaa waxaa ka mid ahay dhowr aayadood oo qur-aanka ku jira oo mid walbaba mataqaanaa noo tilmaamaysa muxuu ahay waxa ugu horreeya waxa weye sabarka horta ugu horreeya ilaa maaqaan culummada hadda waxa weeye sheekhaa noo sheegi doona sheekh aadan miya ilaa 80 iyo maaqaan adigu goor wax la yidhaahdo ummadda loogu qoray macnihii waxa weeye dhib xataa waxaa lagu leeyahay qof hadduu wax ku gaarsiiyey iska dhici laakiin waxaa kaaga khayr badan inaad ka sabarto ayaa lagu leeyahay aayado kale oo adigu mataqaanaa lagugu tilmaamayo muxuu ahay dadka inaad wanaagga inay ka mid tahay iimaanka adigu oo aad rumaynayso diinta islaamka ay ka mid tahay marka waxaan u dhaafayaa culummada inay mataqaanaa maaragtay aayadaha hadda mataqaanaa matalan hadda anugu aayadaha hadda halkan albaqra mataqaanaa markii lasoo qaato laga hadlayay muxuu ahay biriga iyo laga hadlayay waxaa ka mid a waxa weeye sabarkaa ka mid ahaa sheekhu midduu noo sheegay takhayurkaa ka mid ahaa inuu sameynayo marka waxaan isleeyahay wax nagu filan oo diinta islaamku haddaan ku dhaqmayno ay caddaynayso nin maanta aan u tegay oo dhallinyarahaoo reer ohayaahaa mar aan timo xirinaya wuxuu yidhi soomaalidu waxaa u malaynaysaa wax ma akhrisu yidhi taariikhdana ma akhrisu yidhi hadday akhriyaanna waa isilowsiinayaanu yidhi ama ignoranti wey yidhi macnihii waxa weeye haddaanu diin islaam sheeganayno waa inaanu valuegeed yeelanaa moral valuegeed berke diintu waa moral value haddaan marka aanaan ka run sheegin islaamnimadeenna ayaa questionable ah in laga sheega u baahan marka waxaa muhiima soomaali waa isdiriraysaa dhibaata waa dhexaysaa binu aadan mataqaanaa dhibaata inay dhex marayso waa la jooga laakiin waxaa loogu talagalay waxa weeye xalligii siday ku gaari lahayd raalliga ahaada waxaan u malaynayaa waqti uun dheer baan idinka qaatay wixii kaloo haddee aan ka tegayna waxaa dhici doonta uun su-aalaha iyo waxaas in lagu saxi doono haddii ilaahayd ma waana mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka su-aasha qabaa waxay tahay sidee baa xal loo heli karaa in soomaaliya dib gacanta ay soomaalinimadii loogu soo celiyo si aad arrimaheeda ugu tashato oo arrim dadkan danaha kale ay gacantooda uga soo bixi kartaa runtii anigu waxaan qabaa soomaali awood wale anigu soomaali waxaan aaminsanahay inay tahay dad ilaahay ku manaystay geesinimo qurux diinta islaamka isla weynaan wax badanaan aaminsanahay waxa keliya oo ka hadlaysan waxa weeye nasiib uma helin madax wadaniyiina waa xoogaha adigu waxbaa naga qarin qabiilku haddii ilaahay waa noo sheegay waa jirayaa laakiin xadaa loo yeelay adduunka mujtamac kastaba dhibaatooyinaa ku jira waa wax walba waxa weeye maraykan reys aan qabnaa white and black aanahay markaas marka waxay u baahan tahay runtii horta ilaahayna inaan barino annaguna inaan la nimaadno inaanu noqonno dad wax ka maqan yihiin oo khaladka ay ku jiraanna raba inay ka baxaan oo isbeddel inay sameeyaan mana ahan keliya hal qof keliya laakiin waxaa loo baahan yahay cudud wax ku oola waxaan ugu weyn waxa weeye practically marka la yidhaahdo hadda waxaa laisu keenay 4.5kii waxay ahayd in marka hore maadaama sida hadaayta aan u tilmaamay ay intaas wax kala sheeganayeen bal horta sheegashadii inay xoogaa dhammaato si ku meel gaarana ay u noqdaan muxuu ahay ay u gaaraan dowlad u dhistaan dowladdaasu marka inay ka rarto meeshii ahayd 4.5 ay u rarto meel oo adigu siyaasad iyo tartan iyo danihii caamka ahay loogu shaqaysanay ayadoo lagu salaynayo sharci marka anigu waxaan qabaa waxa weeye diyaasbaradu hadda waa ka dartay dadkii hore inay ku dadaalaan iyo dadkii aqoonta lahay muxuu ahay laynkii hore inuusan soconayn ee loo baahan yahay khad cusub waa ka xumahay inaanan haynin policy prescription wax la yidhaahdo table ah ma jiraan
لكن وحي واي يالين هالكاسي يالين وحال ربا وحوي دادكي اوود اولا هاي اني وحان اي كودغمان او انقف اهين collectively at least اما majority وحان سينا يا حمناها كلا اني وحي كودري كران اي كودران دي اي سواش لقد جاوبه اوكي بنا مسح مقدريسا بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وحان سواش انا ربعنا نقد جوابه وحوابه وحكو حيرانته ملاحظة أما هوغانك هوغانك دوية هاي هوغان مصلحة كشقية ماشا سواحة ما تحسنوني استابيلتي هدوية هاي مضحرة سودية هي مضح في دنا كشقية نايا دادك واسكودري كران وانسكور كيني كران وعلى رأى مركة مضحرة الصومالي دا هرتا إن أي دادك الصومالي دا إقليان براود قب إيجليان قب كوارنت قب كيسو إيجليان قب كاسن وحي كسو إيجلين كران كو هرتا إن إيدتك أشيغان صومالي إن أنا هاي حال قبيل أو كلي وحاكالي أو كوصي يا كلان إيو فاميليس إلهي وان بديي وحان إن شيغاي صوماليا قبيل كلي راهدو أفريكا إنو يهي كان سقالات سيديد قبيل كليا نغوا وي مركان هونتو يدين شيغو لكن waxaan nahay qabiilka kaliya oo adduunka u helay inay lahaadaan dal hadda ii sheegi kartaan qabiil afrikaana waxa jira qabiilo 100 milyan een fulu waxa fula oo kale waxay degan yihiin 2 iyo waa west africa waxay degan yihiin 2 iyo 10 dal yuroba waa iyaduna 40 milyan waxay degan yihiin 7 dal Somali waa qabiilka kaliya oo dal leh ma aragna taas marka waxaan rabnaa inaan noqono jufooyin dal leh wax dhici karana ma waxa dad jecel yihiin oo fidna wadayaala oo dhib badan oo ilaahay inkaar ku riday in jufays ka sheegaysay een laft ka dhaafay meesha hoose haduu heli karo tuuliisa in dal looga dhigo marka wax dhici kara ma annaga hadda sad bursi ma loo sameeyeen ilaa yurubiyaanka markii afrika ay gumaysanayeen waa yeeli kareen soomaalida sida ay maxaa ku raahdaa igbo akana waxaas waa qabiilo waaweyn oromo oo 30 milyan waa laga dhigi karaa la yiraahdo Soomaali waxa lagu qiyaasaa 16 milyan ilaa 19 milyan laakiin inta jamhuuriyadeena degan waa 10 milyan waan laga dhigi karaa in lagu daro dalal kale markaas ma ka wadan ma ka jeclaan lahayn ee qoomiyadeena ma ka jeclaan lahayn macnaha sida hadda ee Kukuyu kale ee Luo kale waa qabiil luqad gaar leh diimo gaar kale saaseen raali isaga yihiin أما لو هل قبيلة أو إلى هل دلسي أو أن معدن هيسن أو أن خيرات هيسن ما نقان وحن هيسن وحن ما هي بدها بكورف ديا لكن ما قرن وحن كورف دنا لكن وحال رأى ما يحد إني دت كساس أتوسا إيراه دان دقيست أنا يا هل فاميلي أنا الحمد لله هل دلنا ولنا نوصل مالنا إيراه وحن هيسن أم بركيسن dagaal ka ifinyaans ka dhaafno waxaan heli karnaa Soomaaliya afar waxay leedahay qaybood economic sectors ah halka mid ah yaa umada dhan rich ka dhigi kara fishing industry sanadkii hadii aan loo isticmaalo marine industry marine sector hadii aan loo isticmaalo waxaan waxa la ii sheegay hadda kor istari la sameeyay in dakhli ka soo gali kara sanadkii uu yahay 21 billion dollars waxa weeye waa fishinka iyo wixii la halmaala waxaan nahay adduunka dadku ugu faqrisan fiiri waa hal sector kaliya macdanta ilaahay na siiyey ma ku daraayo ma ka hadlaayo beeraha ilaahay na siiyey iyo locationka soomaaliya ku taalo strategic ah meel alla meeshaan rabna wax gaarsiin karnaa marka waxaa la rabaa laakiin hogaamiye ama hoggaan soo walaalkay sheegay culus
oo Soomaalnimadu dhab tahay oo xukun jaceelka iyo xukunka ay rabaan inay si joogan ay san ku weynayn oo ay ku weyn tahay ilmaha awoogaha awoowaha ay u noqon doonaan inay helaan nolol fiican oo adduunka la tartama waxa loo baahan yahay hoggaamiyeyaal ka fakara ma aha maanta si loo yihiin legacy maxaa ka tagaysa maxaa dadka ka dambeeya ay akhrisan doonaan ما إن ما تحكم سيد جوجو وما أنت عن مارك تلي سعبيو هذا واحد كيران قارت واحد سوق الجليو بعل شرح هو نكي لو جلي قارت ما هو عشابة ما بقارت يبنى يدرخ ولا جلنا ما أنت سوقتم بس واسع سوق صون قواركته مركا إن مركا سبلا ما يقف كاس إنه دولة كلا عادي يمارك كلا يراهدو ور كوالي جعلي كوانا نبغو صوره ku ka sheegana walaalihiis wax la soo diiday yahay ma jirto laakiin waxa loo baahan yahay in la wada fariisto oo la wada hadlo oo wax meel la wada dhigto oo la xajoodo oo wax la soo ogolaado lama sutraysan marka allah ma siin madax fiican ma sha allah hadaan dib u heshiisiin u baahanahay yaa la heshiisiyaa ma waxa la heshiisiyaa dumarka lacagta qabiiladu aruuriyo iyo dhalinyarada qoriga wadato oo meel ay u wadato aan ogeyn mise waxa la heshiisiyaa oday dhaqameedyada kooxaha siyaasadda ku loolamayo miyaa la heshiisiyaa haddiise iyaga ay tahay dadka la heshiisiinayo iyay matanaa cidda la heshiisiinayo su-aashayda saddexaad waxay tahay ma u aragtaan soomaaliya inaysan adinka in weydiinaya ma u aragtaan soomaaliya inaysan u baahnayn dib u heshiisiin maxaa dhexdhexaad inoo noqon kara waxaan qaadanaynaa waxaa arrimaha sabab u noqday oo dhan in la joojin karo oo mid walba mid lisu dul taagi karo oo loo xallin karo oo noloshu dib loogu soo celin karo oo dadka iyagoo isjecel oo iswada ogol oo wada dhaqmi kara oo wada noolaan kara in la samayn karo marka horta dib u heshiisiintu ma aha mid ma aragtay ee Soomaali ku cusub soomaali inta badan weliba sida hadda laga dhawaajiyey waa arag bay u tahay waxyaabaha yaryar ee bay-addu yidhi nidaamka ku iman jiray runtii dad baa jiray waa laga heshiin jiray qaabka loo heshiin jiray maahmaahaa ka dhashay oon u malaynay in buuggan qaamuuska in badan laga heli karo waa dib baa loo heshiin karaa marka mid cid kale ama aan dhihi karno dowlad kale inoo soo guurisay maahe wax adduunka normalka ah oo dhici kara khaladka noocaas markuu dhaco sixitaankiisa iyo in dib loogu noqdo dib loo heshiiyo tani waxa weeye khaladka dhibaatada dhacday baa dib loogu heshiinaya marka anagu tan waay arag baan u nahay weliba dadka kale waxaan u maleynaa annaga inay naga qaateen maadaama ninka walaalkii haddaad arkayseen su-aalada awoogay toddobaad waa la dilay buu yidhi oo isagoo tusaale ka dhiganaya siduu u sheegay uma dhicin laakiin in dhibaatooyin mararka qaar ay dhici jireen oo laakiin tan aan la gaari jirin marka dib u heshiisiintu cid inoogama imaan khalad naga dhacay weeye oo haddana sixitaankiisa u baahan yaa la heshiisiinayaa aan ku darsado waxaa la heshiisiinayaa marka qof keligiisi intuu isdagaalo lama heshiisiiyo rofesoorka ayaa wuxuu ka bilaabay usrada ama qoyska sida ninka iyo haweenaydiisa oo kale dhibaato ka dhacday qaabkii laisu qaatay baa laisku fahmi waayey waxaa yimid in maaragtay qofkii uu yidhaahdo sidii wax ku socdeen baa xoogaa maaragtay wax ku yimid marka arrintaas sida alle uu u leeyahay marka taa oo kale dhacdo qoyska tusaale aan u soo qaato haddii ay dhacdo ninka odayga iyo afadiisa ama xaaskiisa arrimo badan ku yimaadaan gurigaasna uu ku socdo burbur alle wuxuu leeyahay fabacathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha war u saara qof xakama oo arrintaa gartaa dooda geli kara oo ninka ka socda iyo mid kaloo sidoo kale oo maaragtay asma xaakima oo arrintaa sixi kara oo dadkan arrintooda hoos u ogaan kara oo dhinaca gabadha ah marka taas waa usrada markaan ka hadlo ama qoyska tani waa qaran marka qaran yaa la heshiisiyaa waxaa la heshiisiinayaa laga bilaabo qofka mufradka ah ee arrintaa ama dhibka dhacay ee soomaali weyn ee saameyn ku yeeshay markay ugu yar tahay halkii uu deganaa uu ka guuray ama uu ka maaragtay ee ka haajiray in dib loogu soo celiyo
تاسا مدان تو قادة نيسا قف قويس إلا إيا قرن إلا جارسيو مركة تنوى عامة يروح عليه شيسين يا سومالي وين وحي كخل دميب على ربا إلا صحو أو إن معركة تاس ديب لوغة هشيسيو سير نوشا دنمادا دالكا ديغانكا ودنيادا ودنولاشا انتا ديب لوغانتو مالا أوران كرا ديب شيسين تا سوماليا إن أي كم رح بنانان كرنو ودمادا درسكا هنتين أغنى هاي لقرصرين لبعتوين كفرها بضلنا إنو وهايا waxaan idin leeyahay waxa weey horta hore waa wa hadlay federalism ka anaga hadda Soomaaliya runtii ujeedada aan rabno ma ku gaari karno saan is leeyahay mana ku salaysna ujeedada aan rabna waxa weey in cadaalad la helo in qofka muwaadinka oo Soomaaligaana uu xaqiisa asagoo deegaankiisa jooga uu heli karo that is waxa weey waxa ilaa hadda kontonkiisana oo la soo maray la soo dhaafay مركز تبع التباهي صوماليا هذا هو دلك أن أدونك دولة دي سي سير رسمية أي أبا بعضي أو أي كل نقطة واجي استعمار كو ودنك سوق علي ماشي أي جوكت أي سو أي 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 ما أنت مراي لقى بالعواي واجي أديك أسكري جوهري لقري واجي لقري شغالي جوهري أي ما أنت مراي سا معني واحد تاريخ ده وحوي دولة ده دولة أي دولة سنة واحد يعكرتها حتى ولي إني واحد كده بيا مدن وحوي سيدة ده برهات كذي حتى واتر ترم مركا وحنسلا وهرنا وأوشيجي مرة بينا الوقت ده كوا قادو فيدراليزم كل سنة ديماركيشن أنا جانا متقنا حين ده بيسمي حتى مركي اللي يراهدو هو هاي رير هيبل كليجود أي هذا هو هذا رير هيبل لفت جودة أي لفت جودة هذا هو هو حوي وحي كل حيرنا يعني عدايت الواكه اللي رزوزارو وحوي جوفوين كل حرتين غندون تا مركا أنا وحيلته وحوي أرنت أسو يان لو خالدين حق وحلولية حق وحلولية هي إن له هلو نظام شقينا هي ودولة شقينا هي عدالة شقينا هي هل كاس وحاكو قرن دستور كوي والله قري وحلاجة هاللاي وحوي قبيل ملاجة هاللي وحلاجة هاللي سيتيزن موادنا لاجة هاللي قف ودستور كاس وقونسية هاي و سيتيزن وي مواطن وح قبيل لي راه مجيران وقريب قبيل كوح الله است انو يا هاي ديسكريميشن قبيل كو انو يا هاي وح الله استعماله ضد ان لوكا صاروا ولوكا فوق قف لوكا اح انا كوكش ايا كوكور مركا dadkuna yahay waa galaaya nin hadda dadkeena wanaag hadda sheegaya xataa hadii bari xoogaa nolo dhiibo anaga laftigeena waxa laga yaabaa we can make a mutaqannama laakiin waxa loo baahan yahay horta marka uu horeysa in la helo nidaam qofku uu adlis records uu heli karo xaq uu heli karo khaladka xataa ila xadke uu tolerant u noqon kara markaas oo adigu hadii la galo laakiin wuxuu inaysan noqonin corruption iyo mutaqannama maratay awood sheegasho iyo political system oo meel lagu address gareey aan lahayn oo hadii la yiraahdo maxkamad aan la geyn karin qofkaana kale that's a problem maxkamaddu waa inay jirta awood ay u leedahay wax ka qaban karto dadkeenina uu u soo maro marka waxaan rabaa hadii laad ma jawaabtid inaan ku soo koobo inaannu ka dhaadhicino ummada Soomaaliyeed federalismka hadda socda ee la khasbay waliba dibadda laga wadaa intiisa badan waa jiraan runtii dad tabanaya u arkayay dhibaato ayagu ay arkayeen inay ku haboon tahay ee xalin karto laakiin language-ka lagu fasiro iyo sida loo fasiro iyo sida hadda ay u isticmaaleen dawladihii ajnabiga ahay waxay u muuqataa si anaga noo wax lidigeena ku ah markay dawladihii ajnabiga xataa waa ka faa'iideystay si anaga mataqaana maaratay qarannimadeenni iyo Soomaalnimadeenniba ay kuwash ay baabi'iyaan marka waa maatinta bismillaahir rahmaanir rahiim waa su'aal fiican anaga dib u heshiisiin dhexdeenna ah oo usan jirin foreign interferences usan jirin oo aan dibadda nolosha iimaaneynin masmeen karnaa wasmeen karnaa anigu markii aan tagay Soomaaliya oo anoo jooga bil iyo bar oo dalkaana aan tagin 26 sano ka hor
يا وحى قولنا ده كده قالي لوا بيلوت أو على مركي نبركي جوري ودعي مركي بوا وعني لبدا المسؤول ودنعيد كله جوجا وحنا ديسباتش كرني وان أديرني أذا نقم ميديا دودي هلبانو دي وزير دودي وهي أي سكون يستينو دباتها أهنا مق أهنا وا كده بجيني تتكيان أديرني وحي جوجين ماشاسي أديك مدرسة حبرات كده وادع لبدا دنا ودقال علينا أنا الله الله every day حقيقي شكي كوكال دحجيري مركة أركين دولتي دحي أو involved إيو داد لبدا نعبا أي احترام أيان أو ماشي جوغة أو أنا أمسوليدي قادر إنو وحي دعي ديكي دعي أنا وإنا نقيب أحانك معركتي وحكا داوينو سيدا حد إيقو مقالا إلا حد وحد dibaataha kama dhicin laba asbeelood waana goolada dhexe wa sidoo kale maxaa ku raahdaa in isla eeridaas laba beelo ku dagaalay iyadana saaso kalan yeelnay marka midas waa mid macnaha ah isolated case laakiin hadii la rabo in mid guud la galo waa san sheegay in la soo celiyo trustiga oo mas'uuliyiinta dawladda ah oo madaxda ah ay bilaabaan iyagu inay diyaar u yihiin shakigii dadka kala dhex galay inay ka bixiyaan xitaa haday qaadanayso dhaqaale inay ku bixiyaan oo aan la sugin ilaa ay tirtiraan beelaha dagaalaya inaad ogtahay inaad ogaato wax lagu dagaalay dad fiican aad u dirto oo aanan fidna wadayaal ahayn wixii logistic ahna aad ka dabageyso marka أنا waxaan qabaa wax walba waxa uu horeeyo hoggaanka hoggaanka laga rabaa inuu diyaariyo environmentigi xaaladii nabad inuu diyaariyo waxa lagu dagaalayna in la fahmo waxay tahay lagu dhex jiro dadkaas fiiri wadankan aan arkeyno oo laga yaabo dagaalkii sokeeyay ee galeen laga joogo 152 sano waxay dagaalkoodu bilaabay 1863 this is 1862 soma illa hadda reconciliation waa socdaa illa hadda waa socdaa oo waxa kamid ah sababta Barack Obama uu noqday madaxweyne waa qayb kamid ah reconciliation ka maana waxa uu waayay dadkii majority ga waxay fahmeen si dalkan uu long term nabadgelyo stability u yeesho in aan loo tusin dadka madowga ah in la dhibaayo ama in la xaqirayo marka waxaa la yiri okay marka Barack Obama aan doorano madaxweyne marka waxa weeye reconciliation waa ongoing process ma aha wax hal mar bilaawda oo dhamaada ma aha waa wax socda waay laakiin dadkii mas'uuliyiinta ah waxa la rabaa inay ka dhabeeyaan oo aysan noqon kaliya wax rhetoric ah rhetoric ah aysan ahayn oo iska hadal ah oo laakiin ay daba socoto oo ay backup garanayso wax action ah khudbadaada markaan duubay waxaa ku jirtay waxa tiri madaxda dawladda waxa ay ku xiran yihiin wadamada dariska qaar ka mid ah madaxdooda marka adiguna madaxda dawladda ka mid ahayd oo prime minister ayaad noqotay marka adigu yaa ku xirnayd ma Kenya Uganda ilaa adigaa loo sheegayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin waa ku jiraan process-kan ugu dheer ee dhaxdeen short term-ka maxaa la qaban karaa intaas ku soo gogoon la shaqeeyo aan wadarnimada iyo qeyrada wadarnimada waa ku yartay shacabka Soomaaliyeed hadaba haday arrin ku sidaas tahay sidee ayaa lagu beeri karaa qeyradii wadarnimo shacabiga lagu beeri karaa shacabiga looga dhigi karaa kuwa mar labaad aaminsan Soomaalinimo waana mahadsantay adii office-kii waa soo fadhiisatay sababta keenaysa in qofka madaxda degdeg isu bedelo waliba kuwa nadiifka oo aan dhibaatada ummada ka soo gelin oo degdeg isu bedelo oo rajadii dadka Soomaalida ay dhimato maadaama ofiskii soo fariisatay sababta keenaysa oo xaqiiqda ah ma noo sheegi kartaa caawi marka what we need is justice ani hadda waligii wadankeena ma arkin hal single day ma arkin laakiin ayna ruux i represent garay ninkii xal dhibaanka iyo waa garanayaa ikii kasii horeeyo kulligeen waan wada garanaynaa maxaa cadaalada wadankeena u sameynay
مركز سؤاشي ذا وحيت هاي مدام سومالي أنا هاي ضد إسلقب وين أو إيفن علن كأن حتى بلوغ يعدان وايد عركز يضيعها I mean عرك يو يحدقها ولا لما جارن لكن ضيعها أو كل وال جار داد من ضد إسلقب وين أنا هاد سو علن كأن حتى بلوغ ويا هاي so, مركز أنا كو سومالي داس أه إن 23 years same language same religion هسنو dibkeen ina xalin weyno oo dad wadamo kale ka imaaday ee dhibaatadeena I mean ay wadamo kale intay Soomaaliya imaadeen ee babysit gareeyaan taas horta markasta waa isweydaa what is going on wadankeena en inta isku tagteen ama dawlad ha noqoto ama maxay ahayd rageen ha noqdo dibkaas ina xalisiin wali ma isku daydeen en jawaabtu runtii horta en مدي كارو سلادين تاما اسمالا بلشادا وحكادا اي وحبلشادا كادا اي دباتا غاربي ولي ين مجران واتي الله ولي هاي واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة وارفضنا هدي دعا ظهرتا كعب صدا هدي دعا دانا دادت كي سمي كليا غار كما اها امدان داد كوردان عام بي اقبانيسا marka runtii bulshada wixii ka dhacay ismadii qaabkii waxa lumay oo markii ugu horeysay ee dhaqanka in badan israacsana oo abka gaarka ahaa oo la isu tabinayay oo ninka miyiga ku nool dhaqanka u gaarka ah marka arintiisa iyo dhibaatooyinkiisa uu ku xalisado u lahaa dadka magaalada reer magaalkana ay lahaayeen dhaqamada waxa u gaarka ah laakiin waxay noqotay arin lama arkaan ah in qarankii burburay dadku isqoonsaday in badan dadku waxay u dhigaan qabiil qabiilku waa tan ilaahay uu baneeyay ummadan inay isku gartaan ujeedadiisu ay tahay laakiin waxa weey waa qabiilada qofka isticmaalka qabiilka sida xun loo isticmaalay ayay noqonaysaa waxyaabaha dhibaatada runtii keenay marka kaalinta salaadiinta waxaan ogahay oo idinkuna marqaati ka tihiin qof kasto magaca isim wata tuulada iyo hadba meesha uu ku nool yahay kaalinta intuu ku lahaa uu ka qaatay waa u dadaalay simadii way isu yimaadeen hadaba inta badan haddaad u jeedaan runtii gobolooyinkan hadda loo kala saaray Soomaaliya inta badan ee hadda la leeyahay xogaa nabad baa ka jirta waa guurtada joogta ayaa xilka iyo kaalinta mudnaanta koowaad leh مثلا سؤاله رنتي كو انو انو اركاي ان انو حدا هوغا واخ كيفينو سوفو كلا ارنتي سي لا خيريرتي يو كادلا اي هيملدا قرانيمو وها جيري ملس ايا وها ليري عيدمدا اد ايتوبيا اي او ديرتي سوماليا ملغا يابا ان اي ابورتو متقانا مارتي حماسد ودانينيمو iyo mid diineedba marka gadaal inta u fariisto aad u qoslo yiri ma taqaana hadii dhibaatooyinka Soomaaliya ka taageen oo yiri waa xamaasad la'aan wadannimo way yiri ama himila qarana waxay aad ugu mashquulsan yihiin oo yiri waxa weeye mid ma taqaana qabiileed marka runtii waxaan isleeyahay waxa weeye waqtigii hore oo hadda laga sheekeynayo guulaha la gaaray waqti caadiya oo processa oo aysan waxba dhicinin ayay maanta waxaan maraynaa waqti la isdilay dhibaato ay dhacday dib u heshiisiintuna ay tahay runtii udub dhaxaad hawsha dawladdu ay qabaneyso anaga hadda maanta waxaan horyaala wax weeye inaan ciidamadii dib u dhisno civil service ki dib u dhisno dhaqaalihii dib u dhisno system ki ahay sharciga iyo justice ka waxa weeye runtii warkii uu sheegay ragninku su'aalahaana weydiinay ninkii dhalinyarada ahaa runtii aad buu jid ugu lahaay inuu xuso waayo wax kasto aan qabaneyno qasdigu waxa weeye system of justice weey marka nidaam cadaalada qofku dambigu waa dhacaya ee xawaala kala galaya musuqmaasu waa dhacaya dambigu waa dhacaya laakiin waa in la helaa system saxaya oo cadaaladu waa inuu ka shaqeeyaa wadanka ayadana waxa weeye hadee wuxuu u baahan yahay shacabigu inay ogaadaan cadaaladu adigu aad rabto qofka kale inuu rabo laakiin aniga cadaaladii waan rabaa laakiin qofkaas kale cadaalad uma rabo hadaa tiraahdid
هذا وحوي نبكي وين ونهايته وي مركا أرمي هذا باتوين كمركا كاركو عليه وحكمي ذا هوغانكا حمادي هوغانكا هذا حماد الصومالي وحاسي وهلية سيستم كأيا خريبا سيستم كأن كل سنة هاي بيس كأو هذا الدولة لماذا هي نظام كأي كل سمين أيا خلدن واي وحوي دولة أن كهذا لنا ضد أن ربنا إن الله حساب تمنو لكن ضد كاسو أن نج أكountable نوما هن وحي أكountable ويهين ششيه ويهين بركي أسعى العقد سيناء برلمان كمشارك وحاسية باش عالم كاسيسة ملحوينها يو سفر هذا آدايان باش عالم كبجت كأو سفر كلاسية لكن واحد لودي دي إن العقل اللودي بو مسوماسقه لكن واحد لوسمي واحد لو أقول هذه ديارها وحكورها عيان يبجت كاس ولو أقول هي وإن ديارها رعان مركا مشكلة ده هذا ودن كتاعن أو براكتيكال تاعن وحوي سيستم كواحد عن هذا أنو دولد نمدا أن وشين سنة إنه أي واحد كفر هي بيس أو أبسولوتلي خلدموي مركا نكستو الله دورتو مركو حفيز كفريستو وحلوكينا ورقدان هذا وحن كهاليني رود ماب كوالا سوق قري فيشين كوالا قري هذا أيتوا حلقة شيء كينا أسكر سومالية إتوبي إن لود دري ساوث سودان والرواية ده محاكم ده محيطها وحاسورن وحوي يشان قفوده وأسكره ومع سومالية لو مره لوكينا أيا وحي كم يديهين متغنى وحتى ماله وتوقف قفوده لكينا يا مركا جاء وحلا أركي إن لو مشغوليو خلد كأوين أو جرا وحيته وحاسكك أنا خلد مي أفجوبات سيجا باش عالمك إيه رياليتيجا إيه بيسك إيه نومك أو كل سنية هاي إنترناشنال ريليشنك أيه عادي وحاسكك أنا خلد مي مركي إذا عدها إيوه أركتو ما أركتي محوا هاي أدخرسو جرائتك إيوه وحلي سومالي هرمرا كده عايز بدلا كده عايز ليدو وحوي والغدا والنا يا داري حمر والد لسايا داره والد لسايا لكن that's not the country ما هن دارته لبسي وحوي طريقة وحوي لب وحلا مرا يا طريقة كويا لا بالكي محوا هاي مكال مرمى وفي عيا عايز بدلا وحوي دياسبرا تكتمشي what is going دياسبرا وح اي سمينس هو اكتير هذيك لفتين نين وضيع هذا اللي ما لويت وحويري هوتيل كويا المكة المكرمة بقول على الوسحة ده. هوتيل كويا ال بكارة هنا $80 على الوسحة ده. Can we understand different what's reason ك؟ Yeah. بكارة. مركا أنت إيش وجران بكارة يو مكة المكرمة. مركا. وده كارنس ملية ما أعرف العكس إنه وجد هذا اللوقة وأنا وحيتها جاسس هو. wax kasta horto wax dib u heshiisin waxaan u qabaneyno wax kasto aan ka hadleyno dawladda la dhisaayo wax kasto waxa loo dhisaayo wax weey service ka ay qabaneyso security iyo cadaalada ma aha dhaqaalaha inay sabato private sector ka ayaa inay shaqeeystaan laakiin saa u shaqeeysto waxa u baahan tahay system ku protect gareynay adiga iyo walaalka hada isqabsataan meel aad ku kala bixi kartaa inay sinjiri inta qor isu qaadan lahaydeen markaas waana ina aaminsanta laakiin system ku inuu shaqeynay barkii hadaan confidence ku qabin system ku inuu shaqeynayo ما دورنيس ما تجيس ما أدرس ما أدرس وما يش كله جوينيس مركز مركز وحنا سلعة وحوي دونت أنصارنا هاي هوسك الدولاشة معلم والبنا الرواية ده لو كنا آخر كنا تن بدنا حتى صوص عط حتى شن سنة ترى كوجرينا شن سنة كنا نوا صوص عط already set up كوادينية مركز واش كده ورا مدة كل حد حد واحد صوص عط حد محوه هاي مدة والبقرشها ولا السماء العكس والدي حد شيرا لو قبل دونا متقنا مارتي جرو ملاس جرو تريلي هذا هذا متقنا مدة واحد لو قبل دونا ماشي لنا سومالان إيه سومالي واحد لو قفر حفيز تركيا مرة جوبلان إيه متقنا أما جوبا إيه سومالي واحد لو قفر يا أدسوا قولك كلا يجينا واحد لو قفر دونا نيروبا يجينا حفيز لو قفر دونا مركز That is absolutely ما هن ندم لو جاري دولني. مركا أنا وحن رجينا وحوي. دتك أقون تلا إن إنسان لم يدنو قنين دتك فرد كدرك. والله والله شك إنسان كرتا والله مع إنسان كرتا والله والله ججالين كرتا. لكن you have to have a clear mind أدون كسو شقيه. Nothing is working متقنا أفلقي ره هذا ما. The system has to have principle is uku shaqeynayo iyo account wax oo adiga sustain gareenay iyo correction inuu yeelan karaa iyo qaab ku yeelan karaa waa inuu jiraa walaal
بسم الله الرحمن الرحيم. سؤال شاء دولة هدرسكا دولة هدرسكا ولو باهي هي إن الله شقيو حرفي عن الله يشو وأد يأد في عن إن الله معاملو دنع والبوا معركة الإسكا كاشرو ووح أد يأد ونكسن إن إلو دوادنا دوات ملا أو صاحب قارب للنقض واحد دوات أهم مجران لكن وحال روا ما راحوا إني أدو سيدوات الشعب كذا تانك الله تاسوي شعب كا يوم ما راح ذا إن الله دحينين محايل هدو جاب يما هذا وحكى له سود حق عليه مركا إني ما راح ذا الشعب كا أدو سيدوات ما راحوا إني آمنتو سيد الله يقولون لي هاي بد إن ما راحوا الشعب هو نوشه oo madaxdu ay kalsooni ka raadiyaan shacabkooda shacabkooda ay dhageystaan waxa ay rabaan ay hoggaamiyaan ay jid wanaagsan ku hoggaamiyaan haday arkaan shacabkii inaysan qaadanaynin ay fahamsiyaan in madaxdu saxsan tahay haduu shacabku saxsan yahayna shacabku waxa ay rabaan in la dhageysto maxaa yeelay dawladdu waxa iska leh shacabka iska leh maxaa yeelay een hadaysan shacab jirin dawlad ma jirayso aniga ku dhawahay marka adan kugu dhawahay shacabka ku dhawahay aniga marka aan shacabka ka helo kalsooni caalamkan wuu ka helaya for sure laakiin hadda caalamka ka bilaawdo oo dadkaagi aad tiraado maya waxaan ka bilaabayaa caalamka idin rabaan haadan oo shacabkaaga aad ilowdo haddii aad guriga kaga shaqeynayo adiga gurayna nadiifto sooma shacab kuma nadi caalam kuma nadiifinayeen gurigaaga gurigaaga nadiifto way oo faamilkaaga iyo gurigaaga ka warqabto ka bacdi marka taada ka soo baxdo yaa mid kale ku dari kartaa marka madaxda waxa way waxa la rabaa inay shacabkooda dhageystaan oo la socdaan xanuunkooda ka warqabaan u naxaan ay ogaadaan inay iyagu shacabka ay u shaqeeyaan nadiyada way raan طبعا أمسن مرحة أمسن إن شعبك ومرحة أشقيه مرحة أشقيه شعبك تاسوا ميت تان سيدة شعبك صومالي اللوغو سوعلين كرا صومالي مدي شعبك صومالي شعب في عموهي رنتي أنا واسواركي وشعب لسكودري وشعب حدوا أركتان ملك استأجوكتان كان صومالي كي ماذا iy kan kismaayki maada wala sheekaysana fadhi ku darayad magaalooyinka yar ka aana oo aan qabiilada ku waayay qabiilada aysan ku badneen dadku wixii ka dhintaa wad aastaan aroosyada wasna joogan Soomaali waa dad waala ah laakiin waxa la rabaa inay madaxdu shacabka isku soo dhaweeyaan oo ka shaqeeyaan inay shacabka tusaan inay yihiin dad waala ah anuu soo arkay shacabka Soomaaliyeed haday ka arkaan inay tahay qof Soomaali ah way leeyaan shakiga iyo waxii qabaan laakiin haday ka arkaan wax yar wiiba fiiri waxaan soo arkay oo aan caadi ahayn qofka intu san hadlin ingiriis fiirnaayaan jawaa ku akhristeen adiga waxa taa waa akhristeen hadaa been sheegaysid hadaa run sheegaysid jawaa markay qalbi ka xirtaan waa ka xirtay waa ka tageen hadaysan la ku fahmaan inaad tahay nin waxa sheegaysid qolkiisa iyo ficilkiisa isleeyihiin ay ku aaminaan waa ku aaminin shaqo ma qabin runtaa idin sheegaya madaxda maxaa ku dhaca isbedelkooda marka hore waa fiican yihiin oo yirnu waalkaya ka bacdi waa isbedelaan walaalow iyaga weydii iyaga weydii anu waxaan kaaga sheegi kara mala aniga hadda wax weydiisa kuu sheega waa mahadsan tahay habeen wanaagsan وده الاند وحان دوليا ان ان مر لباد ايدي ماد عليو وحان رجو قدومية جالية دا كولومبوس وهايو ان ان اغنال قاربا قدومي حسن ايدي ايدي اوما سنتا جالية دا قرحون ان كوني مد يد مانتين وده الاند اسكو كروز فقارا بارت 11 Thank you very much.